السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودو هذا دمانتين بقى ميل غلو تشوكتان بقوان السلام يا قلبون عكسن انتي انكو جرتا واحن رباينا نور قضب كهالو هديا الله يراهضو واحن تتكو عصان برامج كينا شر قريسان قل هو الله حد الله سمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. waxaan ka hadli doonaa arinta calaamaan gubista ee baasaboor gubista. waxaan dul istaagi doonaa jeegaan toorta waxay u taqaanaa qof walba wax sameeyay mujaahid bay u taqaanaa. kelmaddan mujaahid waxay noqotay wax la nacay bay noqotay, kelmadda la nacay oo qof walba yacni uu ka xishoonayo inuu isticmaalo, waayo wax walba loo isticmaalaya. kiri fuula macay mujaahid lagu sheegaya, kiri u taga mujaahid lagu sheegaa ka baqanaya maalin dhow. mujaahidnimadii waa iska dhimaatay baan kuhi, mujaahidnimadii way iska dhimaatay, yacni meel baa lagaga dhacay mujaahidnimadii. dadkii halgankaa mujaahidnimada ku suntanaana xaal baanu ka siinaynaa, xaal golo joogaanu ka siinaynaa. dadkii dalka uu soo halgamay ee mujaahidiintii ugu badnayd ee snm oo ka soo jeeday beesha garxajis iyo beesha arab sheekh isxaaq iyo beesha samroon, dadkii halgankan ku suntanaa xaal baa waxaanu ka siinaynaa. kelmadda mujaahid ee ay jeegaantu bahdishay ee ay facebooka ninkii baasaboor yar gubaba mujaahid weeyaan, mujaahid weeyaan weyaan, mujaahidnimadii meel halkana laga soo qabanaya, afka laga soo qabanaya. hal daqiiqo one minute ayaad mujaahid ku noqon kartaa haddaad iminka wax samayso. wax yar baad gubaysa, waxaa lalee waa mujaahid, saasaa la wareejinaya, waa mujaahid. arrin weyn buu sameeyey, cadowgii buu magaraan saayey, kan dhixiyey ma garat. waa ninkan la leeyahay janal ogey, kabahan la dulmaraya maanta dhammaantii shaargaray intiina ku jirta janan oogey. mar horena waan ka hadlay arrintiisa, dadka waan barayaa huus janan oogey man huwa, isagu waayo xagguu ka yimid, muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqeeyaa, caqligiisu waa noocma. arrimahaasaan ka hadli doonaa. dokumenti waan soo diyaariyey. marka waxaan rabaa inaad barnaamijka yara shaargaraysaan si fiican hadday maqlaysaanna. waan ku salaamayaa samsam fiin iyo hablaha ku jira barnaamijka, aad baan idin salaamayaa. soo dhawaada dhammaantiinba. runtii daqiiqadaha mujaahidnimada lagu bixinayo waa dhaqanka jeegaanta iyo taliska muuse. de muuse aba mujaahida, maxaad kula yaabay cid kaleba? muuse ayaaba mujaahida. markaa nin baasaboorkiisu gubeynaa inuu mujaahid lagu sheego waxa weeye waa wax aan la yaabin weyaan, waxaan la yaabin. okay, merci. okay. nin mujaahida oo yacni nin baasaboorkiisu gubay, ninkani baasaboorkan sacuudiga ku joogi jiray, wallaahi billaahi sacuudiga ku joogi jiray. meeshan waxaa imaaraadkan filay, imaaraadka ahayd, wuxuu raaci jiray dadka adhiga raacu ahaa. nin caqli badan maaha, waa nin dadka laga caqli badan yahay. dadka laga caqli badan yahay maxaa lagu yaqaanaa? qofku marka uu yahay absent minded qofku markuu yahay barnaamijka yara shaargaraya qofku markuu absent minded yahay ayaa wuxuu dee agtooda ka noqonaya. ilaan dadkan gebiga jeegaanta sheeganaya waa dad caqli gaaban moogta, waayo ninkanba mujaahidku may sheegeen. waxaa la wareejinayaa beejajkii oo dhan baa la wareejinayaa sidii nin guday ka dagaalamay oo dagaalkii xabashadii soomaalida 1977-kii dagaalamay oo qalcadihii ugu mujaahidnimada shan tamar lagu bixinaya. waa ladar mujaahidnimada, kelmaddan mujaahidnimo rag baa u soo dhintay, rag baa usoo dhaawacmay, dalkay kula joogaan. fadlan barnaamijka yara shaargar gurubada ku yara tuura. hal minute, one minute second, inaad qof yacni dokumentigiisu gubay, isagu iska lahaa, uu lacagta ka bixiyey, yacni mas-uuliyad, yacni qofka noocaasi waxa qofka caqligiisa waxaa laga cabiraa. waa qof shaarkiisii oo kale gubay. sareer soomaaliya idinka arrintaas
السعوديه كوكو غيلت هدي اد ميشا تشوغي لهيد ايميكا كونكشن سوري خطكا غاي موكت ان هدي السعوديه تشوغي لها نكاسي سالكاسو كودمان لها لكن سفارات الصوماليه ما حيفضيسي وحيفضيسي نكن انو دلكيسي قبطو او مغران ساي وريركيسي اوتو ما دام اي شقدا وقباتاي ما وحي هيد مركاس ان او مغران ساي ارينتن سميهو oo qalad ka noocan oo kala u sameeyo baasaboorka waxa la yiraahdaa ee waxa weeye waa dal dhan astaanti astaamaha lama gubo xataa markii Umar ibn Khattab uu Falastiin qabsaday xataa waxa la diiday makiinisadii la burburiyo ayaa la diiday waayo makiinisadu shacbi weyn badan ba ayaa dees kala waxan hadii markaa aad sameeyaa dad burburiso makiinisada waxa isku dhacaysan shacabkii dadka ee deeslaam arimo diineed ay noqonaysaa marka maadaama arintu arimo diimeed noqonayso xataa diinta islaamku ma ogola in kiniisa la burburiyo ninka magaran saay meesha jooga ee magaran saay in ah boobka ka aana in la dilo ma sababta loo deeyay maxay tahay aqliga ku jirtaa waxa xikmadda ku jirtaa wax weeye adoo mahadsan tahay in aan share gareysan aan share gareyn baan ugu xikmadda ku jirtaa wax weeye qofkan hadii la dilo de wax weeye astaan weyn waa astaan oo dadkiisa wax laga yaabaa dagaalkaas inuu sii dheeraado islaamkaba loo arko dad magaran salaynaya meelaha yaani diimaha arimaha diimaha ee dhex gelaya oo dilaya dadkii kristanka ahaa waxyaabahaas oo kala dhan diintu way magaran saay way ka saartay meesha in la burburiyo marka ninkan baan u imanayaa marka ninkani iska adiraac buu ahaa aqli ma ninkani iska adi raac buu ahaa igar hadlahaada uu qof ay soo galgelaya waxaan soo iloobay messengerkan soo iloobay markaas igar hadlahaada ninkani waxa weeye waa ninka caqligiisu halkaa gasiyay inuu baasaboorkiisa gurigiisa ku dhex gubo hadii uu sigaar waayey hadii uu sigaar waayo sigaarkii ka dhamaaday maaha inaad dokumentigaagii aad ku joogtay lagugu soo mustaafiriyo ee magaran saa ku soo baxday inaad gubto dokumentigan aad qaatay safaaradaada tagay adaa doontay asxaan baa waliba lagu sameeyay asxaan baa lagu saad sheegtay saad ugu aad sheegtay asxaan baa lagu sameeyay asxaantii lagu sameeyay maad eegine biddaad noqotay biddu waxaa la yiraahdaa nin ragana xurmaad deeqdaa la ninka ragaa xurmaad deeqdaa hadii lagu xurmeeyo khalas biddana dharag bay Soomaalida jiraa nin raga xurmaad deeqdana biddana dharag exactly waa qofka yacni laga aqliga badan yahay shallow mindedka ee waqiyadu ku jirto ayaa waxay leeyihiin jeegantina ilaa waxa uu ku raacsan mujaahid weeyaan mujaahid wallahi weeyaan jeenan oogi mujaahid wuxuu ku noqday baasaboorkiisa uu lacagta kala baxay ayuu gubay mujaahidnimadu waa inta mujaahidnimada lagu sheegay waa inta baasaboorkiisa uu lahaa lacagta kala baxay ayuu gubayo saasuu mujaahid ku noqday waxa weeye mujaahidnimadu uu ku ciyaareen ragii maanta de dhintay haday ogaan laayeen mujaahidnimada waxa lagu bixinayo wallahi bilaa wuxuu dhinteen baqalad bay ahan lahayd bay odhan lahayn qabriga way ka soo habaarayeen dadkaas mujaahidnimo waxaan ku wariyay la abuse gareeyay muuse bixi abuse gareeyay ciyaalkan uu social media ku soo daayay nin walba mujaahid sheeganaya hadduu maanta ridilo wax weeye waa mujaahid hadduu rigees ka rido ri hadduu gees ka rido wallahi waa mujaahid caawa meel walba la wareejinayaa mujaahid bal carabu ka sii beesha isku dhan ayaga shame on you ma xishoonaysaan dad baa baasab eg dadba baasaboorkii ay lahaayeen magaran saay wadankooda aad gubaysaan reer soomaali horta xaal baan siinaynaa waxaanu leenahay horta meeshan lama kala bixin soomaali may kala bixin ninka isla soomaaliba yacni ilaa hadda kala baxday waa been waxaas weli soomaaliya wayn ku jirnaa maadaama soomaaliya ku jirno horta ninkan isaga baasaboorkiisu gubay reer soomaaliya idinkuna ha u arkina wax kale waa nin baasaboorkiisu gubay oo soomaaliya ninkan waa his by original soomaali waxaanu gubay maxay baasaboor soomaali waxaan arkay dad badan oo leh ninkan konton sano haddii maca la isku darsan waayo waa in migrationada loo gudbiyaa laamaha migrationada ee koofi laanta socdaalka ee soomaaliya loo gudbiyaa si loo arko ninkaas oo baasaboor soomaaliya loo siin ninkan beri buu baahanaya baasaboorka soomaaliga ma run baa la doonayaa mise been war baasaboorka soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa meel walba soomaalida qurbaha joogtaa soomaalida kuwada dhiibay haddii run la doonay haddii laakiin baac iyo ruwaayad iyo been la ysugu sheekeynayo waxa weeye ka soomaaliya ka soomaalilan baa lagu duulaa weli meel lagaga duulay
mala invitation waa lagu yara sameeyaa ka Soomaaliland oo qofda Ingiriiska jooga wuxuu ku soo saari karaa damaanad marka yani passport-ku value-gu ma laha laakiin qiimaha waxa la siinayaa damaanada qofka damaanada ah ee lacagta bangiga ku shubaya lacagta bangiga baa lagu shubaa een laakiin ma laha value kale kan Soomaaliland ma laha waa been hadii lagu yiraahdo ka Soomaaliland ba Muuse Biixi ku duulaa iyo Siiraan ku duulaa value waxa siinaya jaaliyada meesha joogta ayaa account bay lacag ku shubayaan qofkani lacagtu ku jooga passport-ku ma jooga dalka saa horto inaad waxu faanto weyn you have to understand waynaad ogaataa qofkani meesha wuxuu ku joogo ee waxa weeye waa lacagta meesha jaaliyadu ka dhigtay jaaliyadaha aad baan ugu mahadnaqaya reer Soomaaliland ee Ingiriiska ayaa saxadid iyo dhamaan guuleed maxamed asxaabteeda qaaliga aad baan islaamay dhamaan tiinba ee waxaad moodaa xoogay waa la soo gargaracay khadkayga ruxun iga raalada hadii ay maqli weydaan okay marka passport-ka Soomaaliga meel walba lagu joogo xajki baa loo baahan yahay hadii aad health insurance sameysanayso waad u baahan tahay hadii aad waxbarasho tagayso waad u baahan tahay meel walba u baahan tahay meel walba passport-ka Soomaaliga waa loo baahan yahay farmaajo passport-ka Soomaaliga iska ma laha mid baan ku sheegay wali waad leedahay passport-ka Soomaaliga ama Soomaaliland tarahow ama meel kale ahow wali passport-ka Soomaaliga xaq baad u leedahay inaad qaadato cid ku diidi kartaan ama jirto you are Somali by original Somali baad dadkan xajka tagaya maxay ku safrayaan bakii Soomaaliland bay qaadanayaan mise ki Soomaaliya kay qaadanayaan waa ki Soomaaliya passport-ki Soomaaliya wali waa isticmaalays waxyaabo badan oo Soomaaliya aynu wali la wadaagnaa jira oo aan kala guyn oo ay ilaa hadda wada hadalada socda wada hadaladan Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaxeeyay socda maxay u socdaan horta caqliga inaad faanto soma wali meeshan lagu ma kala tagin maadaama aan meesha waalaikum salaam dhamaantii wad salaamay maadaama meesha lagu kala tagin you have to understand waa inaad fahantaa passport-kan Soomaaligu wali xaq baad u leedahay farmaajaan ka sheegan karin khayraan ka sheegan karin xaq baad u leedahay marka tagto in miiska lagu siiyo kan Soomaaliland hadii uu ku shaqeynayo dhajkaad ku tagilay xajkan ku tagilay xajka ayay ku tagilay imisa xajaajdii sanadkan dib u dhici gaaray for the purpose for what maxay sababta ugu dhici gaareen ma taqaana sababta ugu dhici gaareen dib Soomaaliland xajaajdeeda waxa weeye passport-kii Soomaaliya ayaa magaraasay fiisihii iyo wixii la saaray la diiday oo adkaaday safaaraddii imika walaal hadlay ama Faysal Caawaas dadka qaar waxay leeyeen Faysal Caawaas soo dhameeyay ha soo dhameeyo haddana Faysal waxa weeye qaar baa si caayo meelaha waxa kaleeyeen Faysalna maalin dhow waxay ku lahayeen Faysal Ayatullah Khomeini bay ku lahayeen maantana waxay leeyihiin Faysal dalka uu qiyaamay horta caqliga jeegantaa ii sheegay waa halkaasba one minute bay Soomaaliland nimada kaaga saarayaan one minute na waxay kugu siinayaan mujaahidnimo one minute ek waa waxa gabigood waa waxii samoogta hal minute imika hadaan ugu maanta anaguna calanka Soomaaliya buluuga gubo waxa la leeyahay mujaahid kala soo baxay mujaahid baa lagu sheegay war mujaahid macalan guban ku noqonaya calanku muxuu yahay muxuu galabsaday waa calanay muxuu calan baad mujaahidnimo ka diisa yani caqligaaga wad damirkaaga caayisa markaad dokumentigii aad ku soo dhooftay adifaac baday channel ooga adifaac buu ka Saudiga meesha uu joogay uu ku balanbalansanaa waxba kuma hayn istubir kara nidala weyn haddana waxa weeye intuu kolba saxaamo oo sigaarka ka dhamaaday ayuu passport-kii isagu u lahaay ku loo bari ayuu gubay hadhowna wuxuu meelaha ka leeyay anigu wuxuu horta aad u caayay beelaha reer Soomaaliland diga xaaladtu wuxuu ka dhigay wuxuu yidhi isaaq oo qura ayaa dawladdan magaran saayay danaynayo oo dawladdan u halgamayo oo reeraha baalaha samaroon iyo dhulbahanta iyo waa in lala dagaalama waxba u maytirin Soomaalinimada waxaas u dhuray isaaq bulaha ayaa horta isaaq mar hore waxaan idin sheegay kelmadda isaaq isticmaalna jeegan baatay jeegan reer Soomaali waxaan sheegay intii inay dhageysanaysaa barnaamijkan fadlan clipkan gudbiya horta qolada calanka gubtay waa jeegan baarada saa u barta maaha reer Shaysaaq maaha reer Soomaaliland kale dadka nadiifta reer Soomaaliland dunta leh waxa weeye waa dadka yacni ka xumaaday ee Facebook-yadooda ku soo qoray war waxaan aad samaynaysaan jeegan waa sheeko laga dambeeyo oo lagula socdo inamada waxaa samaynaya waa lagula socdo Muuse Biixi baa og Sacad Cali Shiraa og dhammaantood way sugayeen waayo haddii aan is ogeyn dee talaabo ka qaadi lahayn qofka yacni qof calankii gubay cadaawadda halkaas Soomaalinimo wali Soomaali bayn may ahayn in calan la gubo iyo waxyaabaha ka dhalan kara wa taqaana calan la gubo wax ka dhalan kara wa taqaana mid kale isaguna caqli gaaba isaguna calan kala gubay
كاتو يحيد كلا الجوبية والله بري والله وحنو شيء غير رأس وماليا فضلا هالجوبينا علن كتوحيد كلا التوحيد كوكورين هي أنت أسوان قعدتي نينك وحاس مي دتك اللقى عقل جبدين هي بوها النجا أيام دتك عادية النجا أيام دتك صاحب العقل جها وحنو ذكرها لجلينا دتك ما نجابك وح أي سمايان إنا إذا كنا خد غنتان وأن أدي أدبان كان بلينا إلا هذا رياكشن ولما يتسمين وعلن الجوبي وسمال أنا ولما نرك دت جوباتين دتك الجوبي وات شيغان وحن تقعد صناينا إن إذن كنا أعرض مقرنسا النقن مقرنسا كما تدين وتدان إن هذا الصمين سيدو نكاسو رقمي حويان كيس عودي قال قصوا مستافري بير بير بقودي شري بير نم بير قودي شري فيسبوك بالا استعمال برتاي أو والله جهلا ودتك واحد لقصوا شيء تاع على الجوبي يو باسبور الجوبي باسبور إما كانوا معلم بين جوبي صدق بقول يو واحد داوني دت أذ بدن باي داوني وروح هوية إن هدي أدر ربطه إن فيوريس كاكو بطه وناك باب وناك أدو سمعينه يا أو يعني حمان كده يا أيالو داونه يا داو شدو كمحنا إن ترمس أوف كمحنا واحد سمعينس لكن واحد كوجي ولا قدم بيا ولا قدم بيا مصبيح ولا قدم بيا وحل جوجل السياسة دوي هم درامتي ملوص على ما شرته سمالان بلسي أي أمي دوبين باصبر كنجب باصبر كنجب كدب سمال لأن هذا ويجا قرب ضنوا واحد شرده دفاعي هذا يدونا قرب ضنوا إما كدت كين عاد جا بوا حس كلين بس بور كل جبوا أوكي قرب هالكم حي كلين في فتشان الأوجي وروح شيطان كين نذل كاس عود جا ريها كرة عشري مية تغيير صادقنا شيم أن يو إن الحشوت وين إن الحشوت وين حشوت نكاس وحوي كرام ملها هدو كرام اللي هي انتقال كيس كوس خامي فراش كيس يعني سريت كيس دوشيسة كمو جبين دوكمنت تيجي يسوقو سعودية كقصور ضافي سعودية جابو كقصور ضافي الصيغة كشيء كيني ورسوه كان كليب بديس ميل ولا بكوتشران بل إنه كواحد هكتان واحد كمباريس ما تقصو ميسا إن واتن مقرنسة إن تن مونا اللي وراي سنة إسا لقوا وراي سنة يوب الكورن حتك برجع سعودية شوكتي سادو صباح لي سفارة الصومالية انتجي والله هو اللي جرني نين أجدينا عكت جيل عايش ربع ياركي ميح يحيى معه ما حشوني ما حشوني استحي على نفسك قف حشوني ما بل ما أنت سومالي العادي سما واحد عادي وحيرنا بالعادي سما سفارة دي باتكتي إن ده أضيق بات سمي شو سفارة دي باتكتي أوكي ويعني وحابي يجون قرتين وحي نقدين درج يعني مسكح له وحيرنا ورقف كاني يو ما دام وحدون إسك عايو إسك سيا ولا جسي اللي ولا جقرني موكت ولا جقرني ولا جسي وكهرونا ده سما باصبر كي بريضة لغو سوق هذا لغو الدورة ومد عضو كحيسته هذا شيء غي هذا هو حتري ومد ضرب مانو كحيسته بتر ضد مانو كحيسته بتر عيانا ضد كهسا وتشجوا اللغو شيء باصبر كا هرجي ساتمت قف كي يعني عقلك جابان للا عقل بدني وحلوي قانا مركو أنا ماشي شوقين أما ودنتي ولا هاي جارو أيو ضد كاكو حارة ما أنت على وين خيور بين شوقة علن الله لي علن كدونا جوي بكرة والله هل كاسو كشرة كيس مال لان كنو يكشرة في الصومالي ونسهل كرا ونقول بكرا لكن دمير كأنا جاي يقول شراء أيام مرن أورنين أستان قرن وأمة إلا رهي لوريتون مليني وأذوق مع هذا كشرته أذكر لفت هذا كشرة تذكر أذكر لفت هذا كشرته وأنا قال له إما كواحد لا يهي خير الصومالي هدي إنك أسود دوكيمنت كأو جوبي دوكيمنت كيسي وجوبي وأنا له خير الصومالي أساساً يدك خير الصومالي أساساً كله وايو إلا هذا لما كلا بحنده لما كلا بحن بس بورك الله استعمله يربو حلو كشوا قوس الصومالي كان كلا أمير اللي مكان كسوق قيلنا يلا شين أنا أوجي مجهد دكوا بدار تدار لي هل كنت شوقي نعسكر سكونا وحويان سكونا عقلي صدر كيسة مرنا شاسة مرنا بودي قف عقلي لك هسمع وحول لي هاي مجهد شين أنا أوجي وحويان بات سمعي سي مجهد بات هاي ومجهد نما هل منيت لقب حنا هل منيت بالقب حنا حدي وحصة حسنا سنة ولا قا صار يا إما كفيس عوا محل ولاها آيات الله خميني ما قاعد أسوي بحيان كهالك لكن marka aad runta u sheegto ayaa waxa laga dhigay waxaan jirinba waxa laga dhigay waxaan waliga macal ee magaraansay umusha wax la raadaa ilowshiyo dhow baa la moqti waa wax dad ilowshiyo dhow yiin qofkaas muxuu idin qabtay heer ku gaarsiyay arimaha dibadda imka faysac oo laba ka shaqeeyay saacad cali shana kama shaqeeyo maanta uu dambeeyay waa ki saacad cali shana kulaha intuu riyaal isku yeeray saxafada isku yeeray kaalaya ee bal arimaha dibadda naga la taliya saxafada diba la leeyahay rimi dibadda iyo international relationship ki maxaan sameynaa inama bartay imika ee difaacada imika cusub bartay international relationship ka ayaa wax la leeyahay
ee bal waxaan naga caawisaano ee tala soo jeedin noo sameeya arrimaha dibadda han daraamane nin dhalinyaro imika aan experience lahayn muxuu ogi saacad aashir horta waa fashilmay ninkaas mar dambe magaciisa yaan la isku maqlin marka waxaan u sheegayaa inamada marka ku garab taagin calanka la gubay ee la calanka hal gubo ee mujaahid ku sheegaya waxa weeye adeero mujaahidnimo waxa lagu ma noqdo mudda sorry igar hal hada dad bay soo gargaraacay laakiin waan blogaya een marka waxaan idin sheegayaa siyaasadaas way xiran tahay bahashaas siyaasadda Soomaaliland way xiran tahay Ismaaciil Buubaa isugu maanta hadlay siyaasadda Soomaaliland gudaha iyo dibad buu han daraabantay waxa weeye magaca han daraab samada laga soo bixiyay han daraab magaca samada laga samada iyo aradka laga soo bixiyay een Muuse ilaa hadda inuu falan yahay inuu waalan yahay lama garanayo saasus u gariiraysa qolkii yaraa labada mitir aha kama bixin waxaan ku qosliyay facebook sawir la soo dhigo meel qofleeyo laan daraamo cafurii la tuuray ayuu ku dhex jiraa ninkan marka inaan yaro oo aan aqli lahayn oo dadka laga aqli badan yahay handicap his waa handicap weyn qofkan baasaboorka gubay handicap weyn waxa taa ku cadeynaysa iyagu way ku faraxsiin waxay ku faraxsan yihiin maanta wuxuu isoo haystaa nin guda xoreeyay baan anigii idin sheegay hal daqiiqana mujaahidnimo waa loo saxeexay in mujaahidi halkan ka arkaya halkan waxaan ka arkaya FIFA general ogey mujaahid halkan ka arkaya dadka noocaas ayaa ilaahay horta magaraansa isku dal naga dhigay dadka nooca u fikiraya ee maskaxdoodu nooca tahay arraas u cala aqibka ayaa isku dal noqonay dadkuna waxayna moodayaan iyaga oo kale waxaan idin sheegayaa reer Soomaaliya ama reer Puntland ama reer Jubaland dhamaar Soomaalida ay maqleysa ama reer Djibouti waxaan idin sheegayaa sorry abar halada waxa dhira mooda waa la soo gargaraacaya laakiin uma joojinayo waa blog yaa walaal bal waxa ku qaaday markan barnaamijkan dhameeyo cid walay soo garaacaysa waan arkaya wax blog waxaan ahayn ma shaqeynay maanta okay marka waxa idin sheegayaa dadka noocaas ah ayaa ilaahay horta isku meel in dajiyay waa dad laga aqli badan yahay waa dad aan ixtiraam aqoon wadadan aqoon waxaan ad sameeyayso maxaa ka dhalanaya reaction ka dhalanaya waa maxay maanta baasaboor baa lagu yeeso ma waxa la awoodaa in garowe ka laga qaadanayo iyo ka buurta kala jeexan la yeelaba labadaba la soo qaado la dhahdo kanna ka soo qaada garowana cid dambeeyaanay doonan meesha ayaa wax ku waayay horta waxa wax ku waayay qofkii caafimaadka lahaa caafimaadka rabay inuu Hindiya u tago ama Malaysia u tago ee qofka weyn ahaa ama xaj rabay inuu ku tago ama waxbarasho iyo admission ku xareysanay ayaa waayay baasaboor kan yar ee ruwaayada ee Soomaaliland ma shaqeynaya waa maya jawaabtu waa maya ma shaqeynayo it doesn't work wallahi meel ku shaqeeyo ma jirto dadka ingiriiska la geeyo ama mareyka la geeyo meelaha ku tagana jaaliyada meesha joogta ayaa iyaga dirtood ayaa lacag bay account ku shubaan lacagtaas qofka damiin ahaan ugu jooga maaha baasaboorka maaha the value of the passport maaha saw fahan value-ga baasaboorka maaha laakiin faaliye qofku meesha wuxuu ku joogaa lacagta dadku ka dhigan bi ku joogaa hadhu waxaad kaanaysaa marka in qof caafimaad loo waayo baasaboor oo qof wey migraansa ku tagi lahaa xad kale uu waayo oo qof kale isaguna migraansa waxbarasho tagi lahaa uu waayo marka ina ka yaraa saqraanka guriga labada mitir ee ku jira ee drop out-ka ee Saudiga riyaha ku raac jiray waa dadka ma waxba uu soo kordhiyay mise waxba yeelay idinkaas jawaabta la idinka doonayo idinka sheegi doona ma waxba yeelay mise waxba kharibay boqolkiiba sagaash waxba kharibay marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya ama dawladda federaalka laanta socdaalka dhamaan dadka waxaa sameynaya dadna matala maaha Soomaaliland ma sheegan karaan Soomaaliland waxa weeye dadkeedu waxaas ma sameeyaan dhaqankaas u dhaqan online maaha waa dhaqan nin oromo uu sameeyay weyn waa oromo his by the way his oromo ana oromo macaayo laakiin maaha in uu
intuu magaca reer sheekh saxaq sheegto wuxuu doono in baasaboor gubo waa qalad ana reer sheekh saxaq aniga ay mawliid aya reer sheekh saxaq aan biur anuu biur baanay biur garax isbaanay waxa weeye dadka kale reer soomaaliland ayaguna reer sheekh saxaqna saasma samarno saama dulbahanta saama inaan gumeed dalay oo waxa weeye waligiiba dhigada laga taagnaa weeye suuudiga shalay timirku joogay uu bariyay raga isaga bariyay hadii anigu imika waxaan awoodaa qofka aan caayo inaan wixii sabo doonanba qofka hadii anigu aan caayo wixii sama doonanayo ragnimo taasi ku siinaysa inaad dee qofkan dee ka maarmi karto soo qofkan waa ka maarmi kartaa soo maaha dee maxaad sharcigiisa u doonaysaa dokumentkiisa maxaad doonaysaa maxaad doonaysaa haddaad ka maarmi karto haddaanad ka maarmi karin si kale u dhaliil imika farmaajood wax ka sheegtay taa laguma qabsa laguma diidi karo baasaboort farmaajo waa dhaliili kartaa khayro dhulkaad la goyn karta waxaad doontaa jeegi kartaa laakiin markaad sharcigii gubto dokumentkii yaa kugu aaminaya ka kala dee imika yurub baad joogtaayo baasaboorkaaga laba jeer hadduu kaa lamo mar saddexaad laguma siinayo waayo waxaa laleeyay qofkan waa irresponsible ba irresponsible waa qof aan mas-uul bahayn ba mas-uul ba ma noqonaysid waa ogtiinigu hadduu laba jeer kaa lamo mar dambe laguma siinayo you are irresponsible waxaa tahay qof kayru mas-uula oo waxa weeye lumaya dee qof lumayaatay maogta oo ariga dooga ka badsada ayaatay marka annagoo saa u og kii yurubiyaankana waad ixtiraamaysaa sharciga ruliska iyo regulationskaas waad ixtiraamaysaa ma gubi karo wallaahi nin soomaaliya walaa soomaali baad tagtay waddanka ninka u dhashay ma gubi karo dokumentigiisa ma gubi karo haddii lagu arko isagoo dokumenti dowladeedleeda gubaya waxaweeye waa xabsudaayin weligii halkaas ku uray waa sharciga caalamka saas weyd nian sharci arag oo qurbo wuxuu ka yaqaanaa qurbanaca sacuudiga u joogay sacuudigan u macaaya dad ilbaxaa jooga dadka sacuudiga jooga ma wada xuma laakiin kani waxa weeye waa washalow minded waa qof laga caqli badan yahay oo waqiyada ku jirto oo weliba jeegaan si aadee ku daro waa jeegaal yaa iyagii mujaahid iyaga iyaga ayuu mujaahid waxba mujaahid soo qorin adigu mujaahid ku yahay mujaahid mujaahidnimada waxaad ku bixisaa ninka dharkiisa guba ninka baasaboorkiisa guba waxaasaad mujaahidnimo ku bixisaa marka waxaan ku leeyahay maanta dokumentiga yurubiyaanka waa la ixtiraamayaa calankii iska daaye inaad gubtay haddii aad aragto haddii lagu arko isagoo dhulka yaalla saagu yara joogsato adoon arkayn ciqaabtiisaad mudanaysaa weliba waxaad iska ilaalinaysaa inaad calanka iyo waxaas isagoo meel yaalla macaad ku joogsato adoon arkayn ayaad iska ilaalinaysaa iska daaye inaad gubtay marka waxa weeye dhaqanka noocaasa uu samaynayo waa lagula socdaa ninku hadduu keligii yahay waa la arki lahaa dee waxaa la arki lahaa dad meeshaa joogo yidhaahda war anagu inanka yar nooma matalo inanka yare sikhraankee sigaarka waaye guriga ku dhex gubaya baasaboorkiisa annaga nama matalo waa lihilla ilaa dadku markay fiican yihiin way isqabtaan maogti anigu haddaan qaldanahay dadkayga ay qabanayaan wax waloo ka dhasha haddaba waxaan markaa u imanayaa wax waloo baasaboorkaa la gubay ka dhasha iyo cid waloo ka jeegaanta baabiisa iyo wax waloo la sameeyo waxa weeye responsible waxaa ka noqonaya qofkii reactionkaa markii hore sameeyey maanta anigu haddii aan wax bilaabo oon shaqo bilaabo oon wax qalada sameeyo qaladka waxa weeye magaraansaayay qofka waxaa bilaabay ee sunnadaa xun sameeyey isagaa mas-uul ku noqonaya ka soomaaliland imika haddii la gubo horta waxaan idiin sheegayaa reer soomaaliya way dhegeysanaysaan aad baa ii dhegeysanaysaan runtii hadalkaygana runtii wuu ku socdaa waanad arkayaa laakiin anigu idinka idin hadli maayo anigu waxaan u hadlayaa soomaalinimaan u hadlayaa waxaan u hadlayaa islaamnimaan u hadlayaa dhaqan wanaag baan u hadlayaa cidna anigu ku raali gelimaya hadalkayga cidna garaadi kagama rabo waxaan idiin sheegayaa waxaa iska ilaalisaan inaad kaa tawxiid kala gubtaan haddii ifan la gubo macal mas-uuliyadda waxaa responsibilityga qaadaya ninkii calanka markii hore bilaabay inuu gubadii ilama markaad wax gubayso ead baasaboor gubayso dee adigana kaaga yare ruwaayadda geedka magaadho la dhahda baasaboorka geedka magaadho baasaboort baa dhahda soo maad arag diyaaraddan khayriyada dul saaran magaca loo yaqaana ma taqaana diyaaradda khayriyada dul saaran waxaa la dhahaa geedka magaadho airlines baa dhahda weligeedna duusha halkaasay saarantay ilaa nebi aadan markii aan arkay diyaaraddaas halkaasay saarantay baasaboorka soomaalilandoda saas dadku yacni yurub iyo meel walba iyo meel walba waxay ku tagaan soomaali baasaboorka soomaaliga lagu tagaa runta haddii laga hadlayo reer soomaaliland waa ogtihiin kuba waa ogtihiin admission caafimaad xaj meel walba baasaboorka soomaaliga isticmaalaysa xataa siyaasiyiinta qaar baa sitaa siyaasiyiinta qaar ayaa waxay sitaan diplomatic passaportka ka soomaaliya wuxuu u qaybsamaa saddex baasaboor weeyaan mid waxaa la dhahdaa ordinary passaport baa la dhahdaa ordinary passaport soomaali ahaan waxa weeye baasaboor caadiya midna waxaa dhahdaa service passaport ka ordinarigu waa kan buluuga uu gubayay ninkani baasaboorkiisa gubayay ordinary passaport baa la dhahdaa waxaa la siiyaa dadka shacabka ee aan siyaasiyiinta ahayn ayaa la siiyaa
سفارتنا مركز بحنا إيشو شروطه بدن لو جوحر ما يوحل قرنا ياون date of birth كاغا مجا عاجا name كاغا يو بليس of birth ماشي كل رتاي معلومات كاسم بلقى بحنا يا وح كله ولا قصينا مركبه سومالي ساسي سمسا كم عاد كيس تذكر باسبورك مركز كا واحد هذا ordinary passport وحنا كقرن P باكقرن B كلمة B أنا واحد كشقين شري لانت سعودا لكن immigration كا P باكقرن مركز P ده سوحي وتعين تهي وكبب اللي جاوين P zero zero وكبل عمية كان سيرفيس كا وكعس وحلا صيام مركز شغالة الدولة ده إن دبلوماسي جارين أو كان دبلوماسي جارين أيلا صيام باسبورك هسنا وحوي وحوي يجي هاي سدنا وما يكا كا عن كان جرك هو يجو حوي ودبلوماتيكا كا كلو وحوي يجي محل هذا ميدب كا بلوماري هذو بلو وحنا قلنا يا بوردو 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 هبلا هاي قارنه بوردو ميدب كا بوردو بلا هذا كانوا وحكو قرن وحوجو ريا حاجة جو ريسا إس باكو قرن إس إس تسوحي وتاجن تي سيرفيس باسبور كانوا شغالة الدولة ده إن دبلوماسيين تهين كوسة وسارة كشقيا عفمات كا وسارة ريمه جودها لما واحد كشقيار لانو حلاصية كا سيرفيس كا بلاصية كاسنا شروطها كحرام وين شغالة الدولة ده نقطها مركز باسبور كا قاعدنشو مركز كاس ولي دبلوماسي مقارن كدبلوماسي كصومالي يا بحال مغرانسا وحكو قرن دي باكو قرن دي وانا خد عي وحو يجي هاي وحو يجي هلكن وحو يجي صومالي انا لفتي دويكو بي سو دوا دركتي باسبور ده و يجون واحد لي مد عادية أوردينارية يمد سرفيسا يمد دبلوماتيكا صدق هذا واحد صومالي انت بكر راعين هديها دركتو ويسكو يجي ويسكو ويسكو ميد بدويهين مركها كان صومالي جد دبلوماتيكا وحكو قرن دي حرف دي باكو قرن دي معناه واحد تاجن تاي دبلومات إنه قف كان يهاي قف دبلوماسية مركز باسبور والبا باسبور كدبلوماسيكا سيريان لمبركة دتك قاطيا أردن مجاران شنكون شنكون وقف ماهستان مركز سيريان لمبركة حلاقي أبا إن شنكون يكو أي كتشوك تلاقي أبا وجبي دتك هايستان عارفنا على غارك كرا مركز دكتو رفرس لمبركة كو جانسة دتك لمبركة هايستان باسبورك ولا جو جا ده كدبلوماسي وايد دتك لصيا ما هدد مجرانس عدو البلا مصيا لكن دتك أوفيشال كا إم بي سي كشقيا وسير كريمة الدبدة كواسا قاطها حلبانا ده غارك مده كواسا لصيا marka adu anyway anigu Soomaaliya barnaamijkan ku saanu sharxay waxa weeye passport kun talagubay waxa la gubay waxa weeye waa ordinary passport waa passport ka shacabka la gubay een passport ka shacabka iyo saddexduna waa astaan qaran dad iska leeyin Soomaaliga adiga iska leey macal adigaaga naftada Soomaaliga waad la leedahay Soomaali baad passport Soomaaliland ma shaqeynayo Soomaa marku passportkaagu ku shaqeeyo ee wadankaaga la aqoonsado ee recognition caalami ah u helo markaas aad wadanka ka goodo ilaa la hadda wala wada hadlaya lama kala geeyni markaas waxaad noqon kartaa ee passportkaaga sa ku shaqeynay laakiin passportkaaga maadaama aanu ku shaqeynayn ee ki aad ku maxaafsanaysay ama aad ku shaqeysanaysay ama ciqaamad lagu saaray ama fiisa lagu saaray wallahi meelaha qaar waxa idin sheegay passportka Soomaaliga meelaha qaar wadamada qaar ee on arrival visa la qaata dadka garanaya fiisooyinka qaata on arrival visa la siiyo wana raif fiisa waxa weeye waa inaan madarkaad ka qaadato fiisa directly kambala toos uga soo dagtay fiisada waxa laga siinay garoonka laga siinay waa passport Soomaali waxa tagaysa in Rwanda on arrival ba fiisa lagu siinaya Kenya ma amiga bilowday oo markaa de bari hore wajeer ba la mar jiray oo waa lagu dhib mudan jiray garoonka wajeero hadan Nairobi meeshaas check-in badan ba jiray cid wajeer ama de kambala meelaha tagtay waan garanay inuu maran de tagay wajeer waxa weeye ad check-inka ad u badan yahay meeshaas waa lagu dhimi jiray Soomaaliya laakiin waa laga saaray taas in imika toos in waxaad Jomo Kenyatta ayaad on arrival visa qaadanaysa on arrival visa ayaad lagu siinay meesha lagu siinay in oo kaas waa on arrival visa markaas in iyadoo passportkaas in meelo badan on arrival visa laga qaata ka Soomaaliland hadii aan xasuusto ma xaqirayo ee soo tuudaan xilligan joogay ee ka Soomaaliland mar uu ka shaqeeyay oo on arrival visa ayaa lagu siin jiray een markaas waxa joogay wasiirka aha Cabdullaahi Maxamed Ducaalan filaya inuu wasiirka arrimaha dibadda aha markaa waxay si qaaneen kan wasiirka arrimaha dibadda soo tuudaan nin la yiraahdo Barnaba Benjamin oo aha Minister of Foreign Affairs ka soo tuudaan ayay si qaaneen maadaama ay xiriir labadooda lahaayeen wuxuu fudaydiyay markaa passport Soomaaliland on arrival visa lagu qaadan karo een passport Soomaaliland ilaa hadda on arrival visa ma laha haddii qofku Ethiopia tagayo safaaradan uu rabaa inuu ku si qaato visa marka passport safaaradda ma ku sii dhimudanayso oo kuyo lagu gelinayo
oo lagu leeyahay bari saadan be wiil kadib baa lagu siinay fiisa oo lagu saarayo on arrival fiisa aanad meelna kaga qaadanay ki aad ku kan Soomaaliga on arrival fiisa meel badan laga qaata laakiin kan Soomaaliland waxaan ogaa in noor keenya noorba lagu tagaa kan Soomaaliland ma diidani waa lagu tagaa laakiin on arrival fiisa lagu ma qaato on arrival fiisadu waa ka qiimo badan tahay inaad waxan faahantaa loo baahan waxaan inaad faahanto waxaan ka hadlay inaad faahanto way minna wax weeye waa iska baxaysa tiir kun baad goosanaysa tiirka markaad goosato garoonka tagto fiisaha halkaas laga siinayo minna waxay ku qasbantay it's a command inaad safarada markaa hore ka soo dhameysato oo safarada tagto oo ballan lagu qabto appointment tigaas kadib hadii la doono electronic fiisada waxaad ku soo xareysanaysa by electronic kana baad ku soo xareysanaysa oo soo codsanaysa marka qaar lagu diiday fiisooyinka qaar wadamada qaar way diidan fiisaha oo ama qof yaani ahaa argagixiso ama qof winter ha wal eegaya fiisaha wal ugu diidi kara hadda afrika lagu diidi kara sa suudaan oo kale si tusaale hadana soo qaata sa suudaan oo kale fiisaha soo codsatay fiisada marka soo codsato in waliga wadankan ma timid lagu leeyahay su'aal lagu diinay form baa la buuxiyaa fiisa application laado fiisa application kani waxa ku qoran qofka name kiisa date of birth ka place of birth ka waxa soo dhan baa ku qoran macluumaadka soo dhan baa ku qoran did you requested ever visa ma codsatay visa waliga ma lagu diiday hadii lagu diiday meesha rejected ay ku qorantay baad calaamadinaysa hadii hore visa lagu diiday wax laga yaaba visa dambeyn aan lagu siinba way adagtay mar labaad inay visa kala qaadato waayo de visa waa lagu diiday ayaa meesha ku qoran markaas baasaboorka Soomaaliga runtii qiimo waa leeyahay kan Soomaaliland meelaha qaar waa lagu tagaa laakiin ka Soomaaliland wali mu gaarin heerka ka Soomaaligu marayo mu gaarin marka maxaad ku qasbantay waxaad ku qasbantahay haddii xaj tagayso inaad ka Soomaaliga qaadato ilaa waad leedahay isagaba cid ku diidi kartaa ma jirto reer Muqdisho kama sheegan karaan you are Somali by originally Somali baad en calankan buluug aha dadka sameeyay reer qoyb ahaa Soomaa calankan yani wax badan bay ayuu halgankii Soomaaliya markii la isku united la noqday aan ku lahayn lagama sheegan karo marka Soomaaliya waxba kaaga jira waxaan adigaas kale uga tagimaysid markaad uga tagimaysid waxaan leedahay waxaan aniga waan kula leey kuma diidi kara safaarada Soomaaliya reer qoyb way ka shaqeeyaan dadka Soomaaliland ka soo jeeda way ka shaqeeyaan waa tan safiirada loo magacaabay maxaa lagu magacaabaya meeshan waxba ku leedahay ma garad hadii lagu handaraabo lagu raahdo imika qaar baan arkay leey odowa oo aha conflict resolution ka qaybta daraasadka jaamacadda Hargeysa ayuu madax ka ahaa shaqo fiican buu haystay oo iskaga cararay meesha laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin u baahan in maskaxdiisa la maalo oo de shaqo tan ka sareysa loo dhiibo Muuse Handaraab ilaa waa ninka Handaraabka inamada yara adeerka uu ahaa wallahi waxaan garanaya mid bilaa shaqo ma jiro inta kalena waa waiting list way sugayaan inta kalena shaqadii waa la wada sii ninkani wuxuu arkay nin Cabdirashiid la jaacada Hargeysa qaybta IT-ga ahaa friends baan halka ka nahay Cabdirashiid waa gaasimaha waxa laga dhigay wasaaradda qorsheynta ayuu gaasimakii waa la magacaabay 10 nin baa lagu dul magacaabay ninka malaaymka doontay safiirnimada Soomaaliya 10 nin markii lagu dul magacaabay oo wali Muuse adeer u yahay muxuu markaa u sii fadhiya marka Soomaaliya cadaalad ilaa kuma jirtay Cabdullaahi Odowa markii uu arkay 10 nin oo magaran saayay Muuse ay isku reeriyeen oo waliba qaar heer samatar yihiin oo xilal waaweyn loo dhiibay isagii jaamacadda Hargeysa ku ka sareeyay ku isaga shaqaalaha waa baa xilal loo dhiibay markaa ninkii maxaa ku dhacayde Kombalgas ferrier buu qaaday yani uqdad wuxuu qaaday ah inaan meeshan isaga aan chance looga ogolayn markiiba deela waxa weeye ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka guuleed khadar guuleed ragan saaxiibadii weyn ninka ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii khadar guuleed xisbiga uu cudbuu ahaa mar uu ahaa magaraansa commissioner uu ahaa waa nin sharci yaqaana ragan saaxiibayeen dawu yeerayaan hebelow meeshii nin waligu bahdilay dag wasiirnimo waliba dal weyn baa la sii kuwait ninka wasiirka safiir ka noqda ambassador ka noqda dawu wuxuu baahayaa ma jirto waa jannada adduunka haddii si kale u dhigno jannada ma gaarisay laakiin dawu waa meel dhaqaale wadan dhaqaale leh isku filan resource badan layman badan ayuu ka helayaa marka ninkani odowaal leeyahay nin waxa garxajsa jaamacadda Hargeysa u dhigi jiray Muuse Handaraabkan isaga wax baray Muuse arday buu ahaa qaybta conflict resolution ka qaybta khilaafaadka
xalinta khilaafaadka jaamacadda Hargeysa ninkii dhigayay aasaasi baa waxa PhD candidate baa shahaadada degree PhD du ayuu imka diyaarinay muuse wuxuu tahli kari waayay war macallinkaagii jaamacadda Hargeysa wax ku baray ee kugu soo tabcay ee magnaansay ee heerkan ee magnaansay wax ku baray at least ee xil u dhiib garan waayay boqol nin oo iyagana macallimin u ahaa oo maxamed cabdi kariin ka mid yahay maxamed cabdi kariin u dhigaysanay malayn maxamed cabdi kariin jaamacadda ee anaga wuxuu noo dhigin jiray managerial accounting noo dhigi jiray waa nin aqoonyahana ee xisbiga kulmiyo noqday waa nin waliba garxajsa hadii laga sii tagana habriin soo garxajsa weyn ee wuxuu ninkaasi jaamacadda Hargeysa u dhigi jiray jaamacaddi ee aduu filimaaniyo waxa jaamacaddu ka tagay waliba fajj baa loo dhigay jaamacaddu markuu ka tagay kulmiyo ayuu u go'ay xisbiga kulmiyo ayuu waqtiga ugu badan u bixiyay cirro in adeerkii wallahi ku soo horjeestay wuxuu yaani timekiisi siiyay musabbiix ilaa hadda waxa weeye waxa loo magacaabay in loo magacaabayaan anigu ma maleynayo yaani dadkii la soo shaqeeyay isaga awrkiisu buu ku kacsaday weliba beelaha uu ku kacsaday waad garanaysaa beelaha uu awrkiisu ku kacsaday waad garanaysaa ilaa hadda ninkaasi wax xila looma dhiibin inamadii raay isagu macallinka u ahaa ee ardayda u ahaana kaugu yar agaasimaa la siiyay agaasime isaguna beri waa isagana waa loo yeedhi doonaa wasiirba usiin farmaajo wasiirumu siin doonaa ilaan raggan waa rag aqoonyahana maanta dowladda kooxda nabad iyo nolol ee dowladda federaalka farmaajo wuxuu heerka ku gaadhay diblomaasiyadiisu aad bay furfuran tahay eritreyu tagay ninka ragga inaad u qirto weyn farmaajo wax badan buu bedelay arrimaha dibadda aad buu shaqeeyey yaa u shaqeeyey arrimaha yaa ka shaqeeyey waxaa ka shaqeeyey midii reer somaliland magaraansaayay ee uu isagu dee magaraansa faratheystay ay ka mid yihiin khadar guuleed ay ka mid yihiin magaraansa cabdilaahi hodaba yargii kale badnaa ka soo horreeyey raggaasa waxay u sahleen inay da caalamkii isfahmaan farmaajo markii hore meesha uu yimid wuxuu sameeyey farsamo ah inuu dadka miidi reer Soomaaliland aqoonyahanka talentirka ee aqoonyahanka diblomaasiyinta inuu deesho xilal u dhiibo xilalkii markuu u dhiibo uu ka faa'iideystay maskaxdoodu uu ka faa'iideystay maanta wataa meel walba lagu macsuumeeyay roog walba loo dhigay muusana xaasidnimo iyo xin wuxuu ka qabo raggii macallimiinta u ahaa albaabka ka soo xidhay inaad radio qoru soo daayay dee maanta wataa ku handaraabantay kuwa jooga kale wallahi maxamed cabdikariin iyo ragga kale aadka u badan trabeelka iyaguna aqoonyahanka weliba garxajis arab sheekh isxaaq leh cid walba leh meesha uu ku handaraabayna way iskaga tegi doonaan soomaaliya way ka faa'iideysansa waayo janiska waxa weye nin aqoonyahan ay arkaysa wala dayacadde wala dayacay ninkan shaqadii uu xaqa u lahaa ama right positionka uu ku ahaa ina yaro reer samatar ayaa loo dhiibaya oo muuse adeer u yahay oo raaskiisaaba loo dhiibaya marka muxuu ku aqbalaya marka soomaalilandna muxuu ku aqbalaya marka maanta adigoo aqoonyahana oo jaamacaddan kulliyaddan haysta oo muusahan handaraabka wax baray oo ina yaro magaraansaaye ahaa secretary wasiir dhan laga dhigo ama wasiir ka xogeen muuse ka dhigto ma joogaysa adaan ku dhiibay adigu ma joogaysa waa mayade damiir bay loo baahay qofkan wuxuu doonayaa inuu develop sameeyo inuu horumar sameeyo raba maaha inuu meeshan iska fadhiyo ma rabo inankii yara wasiirka muuse ka dhigay beribu xaflada qalinjibinta kala soo qaybgalaya isagoo wasiira ninkiina weli meeshii buu taagay ninkan wuxuu jecel yahay inay wax u kordhaan ninka macallimiinta dee fikiraya ma jecla ardaydoodu inay soo gaaraan isagana waa inay by the way waa inay wax usii kordhaan ninka macallinkaa jaamacadda dhigay lecturalka ah wuxuu jecel yahay inaanu lecturaal niman u taagnaan laakiin waa inuu kasii dalacaa uu dhiin noqdaa uu noqdaa magaraansahay chancellor ee vice chancellor ama uu noqdaa dee chairmanka jaamacadda wuxuu jecel yahay inuu dee sii kordho uu sii dee sii horumaro laakiin baylaha baan ku dhaashay marka lagu keeno inaan muuse adeer u yaho reer samatara wasiir laga dhigo oo agaasimo guud laga dhigo oo hay-adda qandaraasida loo dhiibo adigina meesha aad taagan tahay waxbana aanay kuu kordhin maxaa markaa qalbigaaga kusoo dhacaya waxaa qalbigaaga kusoo dhacaysa meeshana way handaraaban tahay iskaga cararo meelaha kale dee xil haddii lagaaga yeedho deetag dadka meeshan joogeena cid joogaysa ma jirto walaa baasaboor somaliland baan meel ka shaqeyn meeluu ka shaqeeyo anigaa sheegay kan soomaaliga haddaanu imanayadaba runtii waxaan ognahay reer somaliland oo runta marka laga hadlayo dadka reer soomaaliya badanaa iyagu aada inooma caayaan dadka cayda badanaa dadka caaya ee qadaad weyn sidaan ku sheega caynkan dadka mar walba caaya waa dad jeegaana oo iyaguna iska dhigaya in reer somaliland matalayaan annaga dadkaasu nama matalaan magacay saaq kuma hadli karaan xalay taan sheegay
waxaan iyagana runtii raali gelin kala siinaya beelaha reer Soomaaliland ee sharaf leh ee gobolka Awdal iyo beelaha bariga oo ninkaas waxa la ku gafay ee clipkiisu waan haya laakiin waxa weeye waa bulaacad weyn inaan idin saaro macmar clipkiisu waan haya laakiin mar rabo inaan dhageysataan waayo dhagahaad ku wasaqobay dhagahaad ku wasaqobayad ee dhageysiyo waxa hadalkiisa ku jirtay wuxuu ka dhigayaa meesha Isaaqistan meesha waxa markii hore ka dhigayaan horta inaan siyaasad gelin wax ku garanaysa waxa la Isaaq hadaan nahay Isaaq oo meesha soo tiila lahaa waa lix gobol oo Soomaaliland bari iyo galbeed boon ilaa baran soo tiila lahaa meesha weeyaan ma waxa ay ku soo urutay Isaaq ay ku soo urutay bal hadaan iyaga u qaadaba Isaaqistan bay ku soo urutay baasho waa nin aan garanayn wuxuu ku hadlayo iyaguna waxa way la qabaan wuxuu ku leeyahay ninkaasi reer Boorame waa la barbariya in la barbariyo maaha waa in magaran sahay dadkan guuleed walaal aadan ku salaamay guuleed maxamed oo kasoo jeeda gobolka awda halgamaya qofka noocaas inay u jawaabtaan iska daaya u jawaabina inamada reer gobolka awdal ee raba ee qorsheynaya inay u jawaabaan ninka adiga raaci jiray in waxba ahayn ee laga soo mustaafiriyay Saudiga ee aqoonta lahayn ee jaahilka ee gurigiisa intu dhax sarqaamay uu siiyay khamrigii tusay inuu dokumentigi isagu u lahaa uu dab qabatiyo meesh gurigu ma gurigu ku dhex jiraa Soomaa qol qolkan uu ku dhex jiraa waxa weeye hadii iska da waraaq yar hadii la gubo waraaq yar hadii la gubo ayaaba gurigu magaraasa guban kara isoo baasaboor baasaboorku waxa weeye waxa ku jira waxa imika waxaan idin sheegay idin sharxaya baasaboorku marka wax la gubiyo xataa laba mid ah baasaboorku waxaad moodaysaan dadka qaar waxa ay haystaan baasaboorkan in saal lagu sameeyo oo de baasaboorkan saal lagu keenay imika galkan baasaboorka waxa laga soo sameeyaa Dubai baa laga soo sameeyaa waayo kamar doono furaya baasaboorka waxa lagu soo sameeyaa Dubai baa lagu soo sameeyaa baasaboorka Soomaaliga jildigan Dubai baa lagu soo sameeyaa waraaqahana Soomaaliya lagu sameeyaa marka waxa ku jirta iron waxa ku jirta ah in haduu meesha dab qabsado in adu ololo meesha ay ololo shigi guba isagu ma garanay waxas uu gubay qolkiisa uu dhiseexanay ayuu ku gubay anuu waxa weeye qof aqli leh oo maskax leh wallahi ilma yar baan wuxuu ayaan garanay ayaan sameyn kareen baan ku leeyahay waxa ninkaas u sameynayo ee waliba lagu leeyahay waa mujahid buu yeyaga waxa isla dhaxmarayaan baad uu beejijkooda eega beejijkan magaca Soomaaliland ku qorayna horta waa la ceebay waxa weeye maca wallahi waxaan nahaysaa in dadka calanka maca loogu guuro waayo wax walba way dhuuqayeen wax walba saanaac xataa dumar baan arkay iyaguna xamaasadaysan oo iyaguna dee waxaan ilan way raacinayaan moogti siyaasad ma garanayaan uu ku saxayay channel oogay mujaahid aynkan ninkii marka la yidhaahdo mujaahid lagu sheego ninkii marka mujaahid lagu sheego ee qaladkiisii loo sheegi waayo ee uu arkay in gardarro garab og ee lagu garab siiyo ee muuse handaraab la hadli waayo booliska meesha jooga la hadli waayaan waxay noqonaysaa markaa wuxuu ninkii soo arkayaa inuu saxan yahay barina waxaad arki doontaa isagoo calanka buluuga isagana gubaya markana wax kala sameynaya taas markaa maxay keenaysaa conflict bay keenaysaa conflict-gan dadku markaa ma kala yaqaanaan waxa la leeyahay reer Soomaaliland baa gubay baa leeyahay magacii buu qaataa magacii buu dahalkan ku sitaa moogti magacii buu halkan ku sitaa reer Soomaalilandki reer Soomaaliland dadka degoo dhan maanta waxa loo haystaa ninkaan ogeynta ninkaan warka hayna ninkaan jeegaan inuu yahay oo ariraac oo sac afuuf inuu yahay oo adeerkii aanu mujaahideen oo aabihii aanu weligii mujaahideen aabahay baa mujaahid yuri beenaalaatay kadaaba beenaala kadaabaatay waxa uu aabahay mujaahid ka channel ogey war weligii mujaahideen lagu maqal waxa weeye wuxuu naga dhaadhicinaya aabahay mujaahida wallahi billahi tallahi boqolkiiba sagaashan ninkaana mujaahidnimo ugu dhow mana sheegtaan oo kumana faano kumana faano ma jiraa mujaahid baan kuma weligaan oo ku faanay ma aragtay waa beenaale ka hadiba aabihii baa mujaahideen adeerkii baa mujaahideen sac uu ku afuufay gabiil mujaahid baan mujaahid kadaab inuu waxad weyn waxa weeye dadkan marka aan ogeyn reer Soomaaliya wax yar isugu dadkan bismillaah dadkan reer Soomaaliyan ogeyn marka la raa calankii baa la gubay ama baasaboorkii baa la gubay qofku markaan waxba ogeyn qurba joogo wuxuu soconayaa yaa gubay reer Soomaaliland balle habaarku markaan halkaas ka dhacay cuqubada ugu weyn waxa ka dhacaysa
magacii Soomaaliland ayuu spoil gareeyay ninkan. Markaas waxa weeye waa in reer Soomaaliland cid walba Facebook soo gashaa ay sheegtaa cidda reerkan waxan sameeyaysa cid ay tahay. Waa in qabiilkooda la sheegay, qabiilkoodii waxa yihiin. Waa in dadka loo macneeyaa. Waa in loo sheegay dokumentigan annagu waxaan nahay dad karaamale meesha degan Ilaahay ku beeray nagama suurowdo inaan calan astaan qaran oo dhan astaanta qaran ku leeyahay badii qaranka Soomaaliya de astaamo badan buu leeyahay imika haddii dad gubta labada shabeelo saas isku ah passport soo maada first page koobad waxa ku arada laba shabeelo saa ayaa isku ah haddii macta gubto waa astaanu de marka waxaan sheegaynaa waxaan sameeyay responsibility ga qaadaya waa inaan uu Muuse adeeru yahay hadaan si kale idin ku dhigo Muuse adeeru waa Muuse waxaan magaran sahay kula socda Muuse ayaa kula socda aniga oo ku hadlay afka inta Soomaaliland kala soo hadhay ee Soomaalilanta saxda ee aan ahayn dadkan sheegayo waxaan leenahay walaalayaal reer Soomaaliya dad gubaatihiin wali maan arag idinku calanka Soomaaliland ama baasaboor Soomaaliland leedahay gubaya waxa sameeyay oo qof laga aqli badan yahay in bari in cilaajka aadan siiro la geeyo ayuu baahan wallahi ninkaas wuxuu baahan cilaajka aadan siiro in la geeyo lagu dabiyo waayo danin waxa weeye maanta ma marayso in baasaboor la gubo in calan la gubo ma marayso labadii waxa bal isku soo dhaweynaya Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlayba maxay ku wada hadlayaan jawigii ku wada hadlayaan hadii aan la abuurin imika jawigii dee uu akhriyay ila waxaan social media socdon bal arkaya dadkiina waxay ino arkayaan bad dad uqdad hayso oo yaani sidan laan gaabka u dhaqma in gumeedku dhalay baa san dhaqma passport la gubay ba passport haddii nin dilayso u tago madaxa ka soo togo wallahi qof Soomaali reer Soomaali isagu toogta ayaa la qaadan la maanta halka ka toogta ayaa la qaadan la ninkaas laakiin calan dhanban gubaya oo umadan ay sugeyso ay leedahay yani diiniyan kuma banaana maxaadirooyin maca culimada wayna ka gashaan maxaadirooyin war waxaan diidnay in nama yaro lugaha intay video iska soo duubaan reer Soomaaliland oo video iska duubay oo cagaahay dhunko iyo sheekada wada ayaa laga kacay oo masaajidada laga kacay culimada kacday wasaaradda diinta oo qafta meel walba kacday waa maxay sababta looga kicilayo waxan inaan ka yar loo soo qanwaayo inaan ka yar horta mar horaa la xiray inaan ka yar jan oo galay adhi raaca ee saacad dabada ka afoofa bir horaa la xiray ragii Saudi waa ka way daawanaya taariikhdiisa wallahi billahi tallahi waan soo gudbinaya sawirada laga hayo wax laga hayo meesha sakiilaysa waxa la yiri ninkan horaa horta loo xiray horey wuxuu dhajeegantu meeshan maxkamadda inuu horta protocol xumo oo bashiish xumeeyo qof aan de sharci iyo nidaam aqoon oo reer miyo baa wala qeyliya maqlay oo yahay waxad ku garanaysaa maxkamadii ayuu video la dhaxgalay maxkamaddu waa la xiraa maxkamaddu marka tagto maxkamaddu cadaalad darro iyo wax ka jiraan oo nidaam darro ka jiro laakiin waxay leedahay ethics bay leedahay iyo procedure loo maro maxkamaddu ma aha gurigaaga kale ma aha meel wax laga duuduubto ma aha meeshii buu tagay isagoo life ku soo dhaxgalay meesha life ayuu ka soo dhaxgalay life-kiisu ku jiraa wuxuu laalish baa laga qaatay hiblaaya ka qaadan gabadhii lacagta ka qaadanaysa wuxuu video ka duubay waliba nacasnimadiisa inuu ahbal yahay ninkaaso dameer yahay oo xawayan yahay wax ku garansa video-gu uu ka duubay ayuu soo dhigay meesha waa la arkay life-na waa soo galay gaari buu ka soo dhaxgalay life-ka waxa uu yiri meeshan waa laalish baa lagu qaataa dadka waa lagu baadhaa aniga laalish laga qaatay waxa laga qaatay walba $20 $15 wax noocaas ilawani Saudiiga ku soo xayraamay waa nin in Saudiiga ku soo xayraamay oo ayidii gaajo dishay ayidii si 15aad bii gaajo dishay wuxuu yiri waxa $20 baa laga qaatay maxkamad cadaalada ma hadii aad macaal waxa jira metalimka earphone kaygu jira soo ma aragtaan hadii aad wax duubay soo kale ifan baad wax duubayso dadku wax duuba ay dublaasiin soo xumo duuban waxa jira muraayado recording bay muraayado saasad u xiranaysa recording bay leedahay wixii meesha ka socdo dhan way duubaysa
waxa jira qalin inta leeg oo aad ma dhigta gashanayso ama halkaan aad gashanayso oo wax ku duubi karto waxa soo dhawayn jira een waxa duubaysa waxa rabtaa soo ma rabtid musuqmaas imi ka madar kargeysa musuqmaas ka socda waxa rabtaa inaad duubto soo ma waxa mobile keenta la soo baxdaa meesha lacagta lagu qaadanayo ilaa ushi mobile saagu duubaysa badawnimadaada ma mobile baad duubaysa caadi loo arkayo oo daahir yaa shamisa mise waxaad ahdaad imi ka muraayad xirato waxa jirta muraayad wax duubta iyo qalin wax duuba iyo saacad saacadaydaas oo kale wax duubaysa caalamku horumar imi ka amazon ka kala ka dalbanaysa laakiin nagu heerka wali meen gaarino dad wax daba galaba ma nihinba ama chaan isku bixiya oo dadka detectiveska ayaa wax baara ayaa badanaa saa sameeya ama mobile ama saacad ama gacan noocan oo kale ah waxbay ku duubaan markaas horta markaad wax duubayso waa inuu wuxuu secure waa inuu noqdaantay waa inaan la arkay haddii la arkayo dee maxaaba duubi waaba la arkayaabe wax la arkayo haddaad duubayso fiidiyogan ciddii soo gelisa maxaa la garanaya waa in la garan waaya fiidiyoga ciddii soo gelisa haddii aad rabto reer baadinimo wuxuu ka qabo reer baari qofkaas waa reer baadiyima maqli jirta waxa weeye yacni jaahili baa u raaca inta wixii duubay ayuu soo geliyey facebookis caadiga wuu soo dhigayba dee meel isweydiinaya dhab waa la qabtay waa lagu riday wuxuu xunaabaan filayaa lix bilood waxaas xudhaa qabyaaladda lagu soo daayey maanta haddii waxa uu samayn lahaa nin dadka kali maanta xabsi buu ku jiri lahaa maanta xabsi buu ku jiri lahaa qaladka noocaasuu sameeyey okay waa dhimalaha waa qaladka noocaasuu sameeyey waa laiska soo daayey todoba bilood kadib muusa adee lagu yihi aan karo ninkan markaa social media la soo geliyay waxa la yidhi dadka isnacsi oo waxay aaminsan yihiin markaa jeegaantu nidaam ah in dadka lagu midayn karo dadka waxaa lagu midayn karaa bay aaminsan yihiin in soomaaliya wax laga sheego ama soomaaliya calankeeda la gubo ama waxyaaba noocaas ayaa lagu midayn karaa bay aaminsan yihiin waxaasna wax lagu midayn kara maaha in haddii aad wax gubto daa shaqada aad unbaa sameeyey dhammaantiin salaamaya walaa dadka salaamaya haddii aad wax gubto ama wax samayso waxa weeye adigaa sameeyeyda waxan qaladkan anigu kulama lihin anugu maxaan meeshan usoo fadhiistay markaa lifekan reer sheekh isxaaqa xalaashi waxaan lama qabaan reer soomaaliyo horta taa ogaada xaalkaana wa qaadateen kulli waxaan idiin sheegayaa inaan dambo facebook ka soo qayliya oo idhaahda garansaayey ninkaasi waa mujaahid iyo waxaas ha dhegeysanina waa jeegaan dadkan jeegaan baa la dhahdaa jeegaan baa la dhahdaa xishood ma yaqaanaan isqabasho ma yaqaanaan waad arkaysaan reer soomaaliyo inay leeyihiin magaraansaayey waa geesi waa mujaahid mujaahid baa ninkaa mujaahidnimo idinku daqiiqadu ku qaatay mujaahidnimadii daqiiqadu ku siiyeen waxaan idiin sheegayaa idinka laftiinu waxbaa ka qayb qaadanaysaan ninkan qalad badan buu sameeyey maanta qaladkiisii saasaa wareejisay idinka laftiina ayaa ninkan suuq usii raadinaya dad qofka ibni aadamki xumaanun caan laguma noqdo wallaahi adoo wax fiican ka hadlaya oo arrin soomaalinimo ka hadlaya oo arrin soomaalinimo ka hadlaya oo fiican bay dadku ku dhegeysan karaan laakiin haddii ay isaga ahayd hadafkiisu ahaa dad kala kaxee ama fiuris ku raadiso waxaa idinka laydka cusdaa idinka waxaa la rabaa in laydka samaysto inaad u fulisaan ma ahayn inaad saa u wareejisaanoo meel walba kasii dhicisaanoo qaar yidhaahdaan waxaasu kasii helaya isagu waayo buuqan anigu yacni kilibkiisa waxaanu soo qaadanayn kilibkiisa sabataan usoo qaadanay waxa weeye suuq inaan loo sameeyo rabaa suuq waxay soo wacaysaa gabadh ruweyde la dhahdo ruweyde faarax asalaamu calaykum asalaamu calaykum ruweyde gabadhana kulay lama qabto iyaduna social media ay ku jirtaa ruweyde faarax baa la dhahdaa oo gabadh habar jeclaa aad ba utaqaanaa waa gabar fiican iyadu waxaad moodaa de waxa saxda way ka hadashaa waan arkay marar badan waxay sheegtaa dhaliilaha muuse handaraab bay sheegtaa marka kulama socoto dad kale oo waxaa jira iyaguna dadkaasa oon kula socon way jiri karaan oo dee dadkoo dhan dhakada iska saari mayno dadkoo dhan ma wada xuma qaar iyaga ah oo maca wallahi fiican ba laga helayaa waxaan aan ogolayn waan arkayay qaar laakiin majoritiga laga gartaa majority oo ninkan hadday usocabtumayaan leeyihiin okay shaqo fiican baad qabatay oo kii bidaarta lahaa halkan casker faransiiska joogay oo soomaalinimada ku dhibna anigu leeyahay mujaahid weeyaan nin ragaad weeyaan buu leeyay soomaalinimada ku dhibay haddii imika barafakturka la dabagalana waxa weeye
وحكيميد أما كان عليه أما هو حكيميد أفكوي أما ماشى سكيميد لكن مرة تاني سان ونوجا هاي وحبارة تنا قف كنوع عاصة شقضة وحوي إن دبهرتها وضعونا نكاس وحاتين إذا كلفتين غير سوماليا غير بوتلان غير تبلان ومضى سوماليا ده حنلاقي نكح حمانت الصناعية يان لا ضعونا فاضن كليب كيسنا هشير قرينا وحانا دي شيء رجع جروب بدأ وين هيستا قاط قاط فلان كليب كان شير قرينا سانو قرشينا فرينتن قط بدأ قط بيع وحدي شيء يا قط قط جروب جروب بدأ دمان أنا ومع عن قعدت كواي نيو كوا كلا دتك كلا كوا هيان سوماليا كليب كنوع عاصة هلا قطورة ماشي كليب كنوع عاصة هلا قبل عباس عادة قطورة نكاسي وح فيوريسة يو حربي يانو كهل مرنبا وايو وعنفي يحمان يشعب سكرع يعلمان توحيد للجبو يقار مسقولها شاكذني فيسبوك سنة كيبة مربي بلامتها مربي بلامتها شاكذنو عن لكن ولي دوكمنتي لجوجين يو لجوبي يو إن بريها ما ينعرف وحر من إدات كان سوماليات ما أنت عادوا جي إثيوبيا إريتريا شيء إثيوبيا إريتريا أياد أكته وشيئا سياسة دي جيس كوحي نقاطي سياسة سكوة حران إريتريا يو إثيوبيا إنتي سكدي لهم قرانسان هل مليون قفي سكدي لهم هذا ما أنت واول على يي سوك عشان يعني فو سومالي سومالي موجن أو حب أوجين أيلا سوك عشان يعني واحد الربعين سومالي ضد كشكتة خرد دلقة بابي ولا وانك سوق بني سوق يعني خرد دلقة سارة سومالي خرد دلقة سارة الله را ما أنت يدو إريتريا إثيوبيا إيشيين أو ولا ليه لجيبوتي أدارك يسويه قنا سياسة درونتي ويدوكو قلبنتي جيبوتي ويهندرامنتي موسى هندراب يسوي هندراب كبير هروتشي دي تضاب بلاد بسومال لما يهندرام يعني يدو جيبوتي نايم كهندراب بيكش دولة ده سيد هندراب كان لافور لها ودتك الصوماليات وناج لوكلا دحدي لها أو لسكوس ودوين لها هنا كشقي نوي معها هنا إنه كونفليك يدي بعطية إن علمان الجبئية أرمها إنه أبورنا ديارو مني يدو جيز كيبا الصومالي وهشينيو والصومالي أنا هو مانتا يعني سومالنا هذي دون تبغى تنقارة هالنقطة إك مدي دني وضن قارة هذي دت كاش خفرنا من القاطع الصومالي ترى هذا ولا الله يوانو قلانين وضن نقطة أوكي ولا واحد سمين كرو لكن سومالنا هذا الدفاع سنة ده هذا القاب كله مدفاع إك خوفك وران كرا سومالنا بدفاع يا أنا سومالنا دربنا يوم سنة عد كودي دني مشروط نوبري كوران كرا سومالنا در متي ومشروط لكن واحد الديدي هاي يسمان دفاع ديدي بواحد كل دفاع عيسان تقول كهذا الله مترى قشوب وخمر كده ركتو هنا الباسبور كي مقرنس هاي لا ترى لعضه أو مقرنس جوبتو أيه كل دفاع عيسامية سمان لا در مركب مم تشدي مم تشدي نفط هذا أنا مترين نفط هذا إنك كن أقول ليه وهذا دعوة نيسا نفط هذا إنك جوتش تاني مترين وحتى هناك حشون وهي سفارة الصومالية يسوع أنت عصو شرعي أنت عصو وحسمي يلي وين تجي إن دعت كانت إيه ولي بدفري مركل اللي قولي ما كان الأوقات والدفري سوي نوشة جي صوته وحوري أنا قلت كان الأوقات ما هي بوري ما هي وو يعني وو وو حوارها كان مدرب موكت أك سفارة دي بتكتي وح هنا ترابي هي ورني كان الأوقات أنا يدي أنا روح أجي لسنة جاية وورلا قرطيدة ما قرطي لكن كان الأوغمي هنا مع عدو شخصية ده دفترته هوس يسكون دكتور إن أمضي الصوماليات إن حضنا أي كار هون هذا وإذا حضنا ورقف ونوقف الصومالي وسخط ضيع أنا وعند خلاع عصعود قد يشوفه سأل الراعي إن يعني قفكم مركب دل صوت رحيله يا أما ورق جوهم على سيا جوهم تو ورق عادية أما لكم من بلسيا جوهم كاس وحوي معنيه قفكم ودن كيزو تجين الصومالي هم بالغو قاضني imi kasoo juudaan oo kala xilliga dagaalada ka dhaceen markii ay ahayd fuusiixa ci aadan waxay ministry of foreign affairs ka wasiirka arrimaha dibadda ahayn anuu waan la hadlay soo juudaan bay noogu timid marka dadkii shacabka Soomaaliyeed ee meesha joogay ee dagaalada ku qabsadeen 2013kii dawladda Soomaaliya laba diyaarad bay soo dirtay diyaaradaha la soo diray maca diyaaradaha qaar waxa la hareer Soomaaliland balaha laakiin lacagtu waxa bixinaysay dawladda federaalka bixinaysay ay fuusi markaa ay ka ahayd wasiirka iyada ana waxa uu shan sameeyay fuusi dadkii la daad gureeyay meesha laga daad gureeyay waxaabay u badnaay reer Soomaaliland dadkii laga daad gureeyay meeshaas dadku waa soo qabanayaa dhowr afan soo qabanayaa dadkii meesha laga daad gureeyay reer Soomaaliland bay badnaay
أنا جا أوجاين الروس مالهم بطنين والله يعني سفارات وشغل وين بقى بعدين يعني هدي بدت كل اللي ديت قريني هدول والله يجي لا لا والله يعني أدوس مالهم بعدين تشوقني هو ماشى الصومالي الله أقولي محي دريمي لين ده خلاص محي دريمي لين ده خدود بيد دريمي لين الصومالي نما الصومالي نما كحناق لين لكن محل سمي وح وسير كان كوه جاتشني وسير كويت ماشى قلنا دالس كلا المعلات يقاس دياردو ذات ميت دتك وام صارني حمر بلا قد شيء دتك هرجيسوسي سعودي العقب لسي والله العقب لسي وحل سي درب لسي سجارة دولد الصومالي والله أي مجران ساي وح والله ما حقرة أي دتك مجران ساي وحقوق قبته سجارة والله دتك لو العقب لسي سي معن كوي كلا مقدشة تجي يقر هرس مقدشها وح والله مصين لكن كوي هرجيسة تجي diyaarad dibal laga bixiyay moobila qar macluubi weyn la soo hadleen rag wii joogan imi ka way daawanayaan dad badan weeyaan maaha 100 qof macma ah ka badiin way daawanayaan barnaamijka moobila loo iibiyay dharba loo iibiyay iyagoo Soomaalinimada ku faraxsan bay hargeysa tageen en hata Soomaalanta mar qura kamay hadal ma oran dadka soo tuudaan naga joogan maba hadlaan dad aragtay maalintii dhaw dadkii Liibiya laga dad gureeyay yaa badna reer Soomaaliland baa badna Faisal Arwa markii uu kula kulmay en دكتور فقي مركو براسلس كل كلمي وكل شيء جي فيس عربة لها تذكر جوب الناي اللي بيلبس سعودي وح عن ريشو مالا وارن وتذكر جوب الناي مكسوت هريبة وحنا شاكتين بوري وحنا شاكتين بوري إن سوماليين ده مركو حلم دام أنا سومالا أود لهاي نوع تذكر سود دين كرين وح لوسود داي مجا عصومالي ساسا دوكمنت لوسود سميي هرجيستوس لوسود تشي waati wuliba ay sameeyeen qoladan jeegaantu ay yiraahdeen diyaaradii in dadkan sidee noqo waati garow laga dajiyay sumcad darro meeshii ka joogan shami saad banku salaam ila shami sibo lamaantu salaamay waxay tahli wayeen dadkaas waxay yiraahdeen dadkii waa inaan naga qabtaan garow diyaaradii ma waxa lagu yiri noqo garow tag dadkii shacabki Soomaaliland u dhashay ee rafaadsana ee magafa laga soo daayay ee magaran saa inta loo sameeyay wanaaga loo sameeyay ee waliba diyaarad Soomaaliya la soo saaray waxay xaasidayaan makhruuqayaan waa meel xaasidnimo taala meesha Soomaaliland la sheegay xaasidnimo taala qofkuna haduu xaasidii waligi wax ma gaarin yaani waxa la leeyahay diyaaradan diyaaradan dadka sida waa inay garow ay dadka ka dajisaa istiichi der iyo arrimo dheer iyo hawl badan kadib waxa la ogolaaday in diyaarad soo fariisto markii diyaaradu ay soo fariisatana ee waxaan xasuustaa kan wasiirka qaxuntiga ee la yiraahdo Cabdikari Xinif xisbiga kulmiye ku jira kaas uu xulaaba ee maalintii uu xulaa waxaan ku qoslay yaani beenta mid baa qaawan moqti beenaha qaar qaawan lama sheego beenta qaar wallahi arurta garan samaca waxa suu inay been flop inay flop wuxuu yiri een bari baan wax lacag iyo waxaan u qaybin doonaayo een waxaan siin doonaa dadkan oo meel baan dib u dejin baan sameyn doonaa oo guri gaaran dadkii waan nafaqeyn waxaanu caasuuri ninka wax siinaya dadka markaas uu siin laa horta waa been baahay ee dadkii markii diyaaradda laga rogay baa ugu dambeeyay meel ay geeyeen ma jirto ee dib u dejin ay u sameeyeen ma jirto lacag ay siiyeen ma jirto inaan waxaan ka baqanay lacag tiiri 60 ay ka furteen baan malaynayaa baan lacag tiiri 60 wallahi inay ka furteen baan malaynayaa in wax siiyaan ka way Cabdikari Xinif aan aqaanaa moqti een markaas een yaani uqdadu waxay noqotay in la yiraahdo diyaaradii inamada siday maadaama Soomaaliya uu soo kareysay waa in garowe waa in laga dajiyo bal qofkii markaa Soomaaliland dirkii muxuu Soomaaliland ku noqonay eeg adiga waxba maad qaban ka soo daayay ma tihid ee ka qofka markaa la soo deeyay wallahi qofka safaarad ka shaqeeyay baa yaqaan soo deynta sida dadka loo soo daayay aad baa wadaagtay qof inaad xabsi ka soo saarto waa inuu dad badan ba soo daayay ilaa wallahi dad kuna soo daayay reer Suudaan way garanayaan shaqo aad u badan ma qabtay shaqo qofkii ugu hawl karsanaa baan rag badan way qirsayeen arintaas een qof markaa soo deeyayso ee ma aha markii qofka jeelka soo daayo waxas ma jirto meesha waa Afrika waxa weeye een waxa u tagaysa niyaabada kan niyaabada la dhahdo ee kiiska qofkan haya qofka magaraas investigator ka kiiska ka baad u tagaysa niyaabada u tagaysa mowlaanaha u tagaysa ninka meesha haysta waxa soo dhana lacag bay rabaan in lacag lagu sii dayo ama dawladda Soomaaliya noqo ama Mareykan noqo lacag baa laga rabaa hadii aad qof ee suudaan kaaga lagaaga xiro ama Liibiya lagaaga xiro ninka niyaabada ah
ninka magaran saay in hata maxamiga ninka raaday lawyerka lacag buu ka raba maxamiga lawyerki lacag buu ka raba niyaabadi lacag buu ka raba mawlaani lacag buu ka raba in key investigator case ka lacag buu ka raba intuba lacag buu ka raba marka waa inaad ugu farsamada adii xeeladada isticmaashaayo dadkan waxa soo dhan waa inaad u marta oo tii niyaabada meeshiisa ku qancaysa kan kala farsameysa muli marka dadku dad 100 qof yihiin qaabka loo soo deynayo ma aha qaf hebel soo baxa soo baxma wax isma jirto dadkan waxa u baahan yiin ilaan waa dad xabs ku xiran cunto ee hooy ee waxba u baahan qaar ba caafimaad u baahan ayaa dhaqtarneed geysu baahanays dawladda Soomaali waxa soo dhamay qabtay dadkii waxa soo dhalo qabtay inan ba gacantaas wad arheysan ki yaraaye heer Soomaaliland ahaay ee sawirkiisa la waxa la soo bardhigay waxa la isbarbardhigay sawirkiisa hore markii uu joogay wadankii sidoo qurux badnaa iyo markii uu yimid meesha laba qof bay kala ahaayeen runtii qof walow de sawirka ayagana u qiiroonay ee ninkii oo dhaqtar baa la geeyay waa la daweeyay waa la soo qaaday inamada waa la soo qaaday ee markii muqdisho soo degeen qaar baa soo joodey aad bay faraxsanayeen haddana ee waxna wala si lacag bal si mobile loo qiibiyay aad waa gubanimo saas waa gubanimo dadkan Soomaaliya waxay rabaan dadkan ay soo jiitaan dadkan walaalahooda wax tabanaya inay soo jiitaan iyagu xumaan inay ku sameeyaan marban dadkii mobile loo qiibiyay dharba loo qiibiyay wadankii baa loo diray diyaarad baa la saaray maxaa diyaaraddu baa ee Soomaaliya bixisay diyaaraddu ma saad degi kartaa ma saad degi kartaa waa inay garow ka dujisay bal ninkaas marka ma ninkaas man ninkaas miyuu ka naxay qofkan miyuu ka naxay mise waa cadow wiil qofka cadowga waa qofka hadda marka dalkii aad u dhalatay garoonka aad u dhalatay baa lagu leeyahay ma saad degi karo waayo sawtu maxay tahay diyaaradan si dawa Soomaaliya laga soo kariyay inta wuxuu ka dhumanaya Soomaaliya yani wani waxba qaban karo waayo moogti waa yani carurtanu ku cadu burburay siyaasad diblomaasiyad uu handaramay Liibiyaan u tagi karin meel baan ka socon ID card u qaataan u haysan marka wuxuu la fadhiyaa madaarka xaasidnimo karrooda la leeyahay meesha jiga karaan diyaar garow wax la dira garow sahadhowna hadana indhaaday gooda dadkii waalidintii wixii markay xanaaqeen ooyeen ee markii tan diyaaradda Saudi hadana ciyaalkiis ku sawirayaan ilaa waa umad sawir laga raacay carruurtu bay isla sawireen warsoodigii kala hadii diyaaradda sideeyba ma soo digirta garoonka maxaas kaga sawireysa ayad ugu ballan qaadaysa waxa aad ugu awooday khiyaaligaas iyo 100 khiyaali iyo waxaas wax ka badan ayaa horta meesha ka jira markaas anagu waan ognahay meeshan inay aabaheed iyo abnaqeedba wastay oo ay handaraaban tahay oo ag kelmadda ka yaqaanaan ma taqaana Soomaali faqash warba sabarku Soomaaliland iyo meeshan Muuse madaxweynaha ka yahay iyo wuxuu way handaraabeen markan waxa intaan markaan ilaado wax soo qoriyaan faqash baate kelmadda faqash way yaqaanaan kelmadda mujaahidna way yaqaanaan hal minute ba mujaahid laga dhigay imika hadan calanka Soomaaliya imika dhulka yar jiijiidan dhaada ba ka calanka Soomaaliya markaas aha mujaahid ba markaa lagu sheegay weelak wallahi mujaahidnimada ayaa si qaldan u fahanteen jeeganay ee waa jabaysaan waayo dad waxa tiin xaasidina dadka la ficiltamaatiin waayo ficil ka taqaanaan reer Soomaaliya maanta nin calan gooyay ma jiro been ba ku nooshin khiyaali ba ku nooshin maalin bulba xalalay baasaboorka Soomaaliland ba imaaradku aqoonsaday yaa ku tagay imaarad cid ku tagtay ma jirto fiisa yar ba soo sawiraysaan waxa leedeen wallahi bla waxay ilaahdeen waxay sameeyeen waxay ilaahdeen baasaboorka Soomaaliland ka Soomaaliya waa laga saaray bay ilaahdeen moqti dhaatada waa laga saari karaa ka Soomaaliya laga saari karaa ka Soomaaliland ba laga saari karaa ag inta dhaatada la gelaya waxa Soomaaliland qoraan la deynaya sawir baa laga qaaday markaa sawir markaad ka qaado sawirkii baad soo dhigaysaa waxaad leedahay markaysan sawirka ski Soomaaliland baa ku jira ki Soomaaliland kuma jiro sawirkaas markaa Facebook la wareejinaya waxa laga dhiganaya cimri dhar iyo wax lagu sheekeyo week war waxaan adeer inta dhaatadan inta laga yara saaro sawir laga qaado dadku ma fahansana ama waba la edit garayn karaa waba la edit garayn karaa gibiisba dadkii waxa looga dhigay xalay aa waka baasaboorka Soomaaliland markaas aan ee ki Soomaaliland oo laga saaray kaasay wiig wareejinayaan oo ki Soomaaliland baa la aqoonsaday aynkan
safaaradda imaaraadka safaaradda imaaraadka 10 jeer bal afray safaaradu tamaa meshan meshan safaarad ma meshan safaaradda imaaraadka lagu sheegay wallahi inaan safaarad ahayn oo billahi inaan ahayn aan waxay tabeen ii sheegay hatta consulate ma embassy iyo consulate ka farq baa u dhaxeeya safaaradu waa markuu safiirku joogo ee first secretaryga joogo ee consularku joogo ee secretaryga joogo ee commercial attaché joogo ee military attaché joogo ee qaybti business ka dhamaan migration ki u xiyo dhan dhamaan markii isku dhanta ilaa migration ka ilaa u xiyo dhan ayaa safaarad la dhahaa xafiiskan waa xafiis ganacsi consulate ma noqonayso consulate waa markuu joogo ee qonsulku qonsulku markuu joogo meesha safiirku kuma qeybaa consulate lagu dhahaa marka haddii macneedu waa wad garaysa waa consular de consular consular bin qonsul consulate baa marka la oranayo moqta waxaan waa consulate eg meeshi safaarad ma aha horta meesha safaarad ma aha consulate ma aha habeen aan ku daalinay meeshan waa xafiis ganacsi imsa jeer baa reer Soomaaliland xafiiskan la furay wallahi billahi tallahi been baa lagu hayaa meesha been baa lagu hayaa xafiis ganacsi waxa lagu leeyahay safaarad baan ka furan wariyo ku aqoonsan horta de in lagu aqoonsan horta caalamku inuu ku aqoon recognition aad hesho soma marka sad safaarad furan kartaa waxaan macatan in Djibouti ee ka furan Soomaaliland aan habeenan dood baan galo qaar Djibouti aan xoogay la yar murmo waxaan ku wariyay xafiiskaas waa safaarad anuu aan ogeyn inaa safaarad ahayn laakiin xoogay inuu Djibouti aan kula yar murmo waxaan ku wariyay niyow de maxaa ku diidantii Soomaaliland soo idinka safaaradda ka furmay ka furtay baan ku moogtay suuri waa commercial attaché wariya ya akhi waa commercial attaché meesho waa commercial attaché xafiiskani waa xafiis yaro in ganacsi ah oo nin iska leeyahay weeyaan buur waa runtii waa xafiis ganacsi weyn ma aha safaaradu kuma sheegi karo qonsuliyadna laguma sheegi karo markaas in walibana waxay u joogtaa arrimaheeda danaheeda eeg safaaraddu xafiiska ganacsiga basaasnimo u jooga waliba basaasnimo yeynuu deedantiisa eego iyo hawliisu halkay marayaan iyo waxaas ayuu joogaa meesha markaas waxaad meesha ka arkaysaa tan Ethiopia ilaalay waa xirantay iyadu waxay ahayd consulate bay ahayd horta ninkan Saad Cali Shirle la dhaahdo nin wax sameyn kara ma aha tamarba ma hayo nin tamar u hayo safaarad iyo arrimahaas ma aha waan in jecelun inuu been mar walba sheego oo Soomaaliland lama aqoonsan buu dhahdaa laakiin waa macaamil ba caalamku macaamil waynala macaamili karaan oo maxaa lagugu macaamili karaa marka macaamilka teegiso DB well waa fashilanti oo waan ognahay dadkana maalin walba waxaad adigu wasiirka arrimaha dibadda aad mar walba waxaad ka sheekan jirtay DB well waayo shaqadaada ugu koobaad ba DB well baad aad ka sheekan jirtay wasiirka horta DB well baan ku baranay anagu wax kale kumaan barana isagoo DB well ka sheekanaya maan baranay Saad Cali Shirle DB well eeg wasaaradda ganacsiga ayaa shaqadan lahayd ila waa maalgashi soo maaha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga wasaaradahaas ayay khuseysay isagu wasiirka arrimaha dibadda u ahaa siyaasad baa loo dirtay siyaasad iyo ictiraaf inuu keeno wuxuu laba san wuxuu yacni intaas intii hore siiraanye uu joogay iyo imikaba wuxuu waqtiga nagaga lumiyey DB well baan heshiis la soo galayo waxaa la sameynayaa berbera korodhayl baa la sameynayaa walba waxaa la sameynayaa dekedda la dhisayaa waxaa la dhisayaa ground military warshadii sawirka la kicinaya ilaa hadda intii aan ninkaas u arkay ilaa haddana wuxuu sii wadaa beentii buu sii wadaa qayaxnay waxay isuga bal waxaan idin dhageysiinayaa maanta wuxuu la shiray saxaafaddii wuxuu yidhi caqli keena waa ninka caruurta yarre imika saxaafadda ka soo baxday leh caqli keena oo bal dee waxaynu maxayn samaynaa dahaya ninkaasaa la leeyahy waxa wasiir weyan ilaahay ummadda kaa qabay dhe ilaahay ummadda kaa qabay ma xishoonay sidee aakhiru zamaan wallahi waa aakhiru zamaan inay tahay inaan cidna aanan weydiinin wallah meesha Saad Cali Shirle wasiir ka yahay muuse uu ka yahay muuse handaraab madaxweynaha jeegaanta ka yahay bal suga ceebtana idin dhageysinayaa.
dadka noocaas aan iyo dadka noocaas liita wax la leeyahay walba waa sidan waad soo qabanaya wax yarisiga xaggana laga soo gargaracaya dadka qaar waxay leeyihiin manyo wari labadiisa video bal asbal dhageysta dhageysta horta ninkan riyo raaca baan idin horta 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 riyo raaca aan yar dib istaagna dadka qaar baa waxay leeyin clipkana tus waan tusay maka oo shalay tusu digi bari na allah qarnuukina ku yaal inay shadu waa maamul baan maqlay hada shalay tuu oo bari baas barka baligis uska qarnuunati waka waxa saad kaam ayda ku kasheen iyo quxuntinimiya jahilima sooma aniga qiimaha suuqteeda waxa suukay waxa suukay qiimaha mesh alla mesh aan arka calanka soomaaliya iyo wuxooda qulunka ee quxuntiga ah waan yar dalacay suma markasa markaas nasabiyadii ka wada baxday waa yar nas waa islaamnimadaadii iyo sunnimadaadii meey nasabnimadaadii meeda nasabnimadaadii meeda inna lillahi markasan markasan ee ducawali qadaad weyneen arko iyo calaamadaha oo dhan sidaas aan u shidaya kaygaas aan sugayaan oo kaygaas aan sharaf yiile markan ogaado qiimaha uu ii leeyahay kani alhamdarabiya marka aan ku faano habaligista marka aan ku kalsoonaado marka aan aamino ayaa nin kasta oo ajaaniba aanba adduunka ka midi ugu ixtiraamaya boqol sano hadday ka soo wareegayso boqol sano heedhadde ciise laangaaba ma baasaboor u doonan maayo heedhadde ogaadan cagdheerana u doonan maayo mustawaqe maqadaad weyn iyo muwallo weyn urayo oo qarmuun oo jaahiliin oo xaaraan iyo qudbisir isku guursanayana heedhadde karaamadayda iyo cisigayda iyo sharaftayda hooskeyn maayo boqol sano hadday ka soo wareegayso yaa kuu soo dhiibay kan meel ugu qasbay marka bal meel ugu qasbay kanaaseeto waxaa beenaadaha kadaabkaad weeg bal waxaa aad ugu dhegeysta waxaan adhiraacun baa kugu daran dhegeysta waaali gurayo kale kana toobeentiisa meel ogeyn ba dhegeysta il madareer barnaamijkana la sheergareyo ma maqlaysaan fiisaray way iga soo dhex galeen inan baa soo garaacay nacasnimadiisa wuxuu dhiyo waa nicda intaa leeg nicda sigaar ka dhag allah waxaa ti ku yaal sidaas ahaa intan jeel geli lahaa waan isku sii daynayaa baan safaaraddii soomaaliya waxaa ku sameeyay wallahi iska dhagaysa wallahi billahi tallaahi dadku way qoslayaan wallahi ree somalilan buu ceebeeyo dhan baan kuhi iskama daa wax kaloo xoolo xoolo dhalay sacafuuf inuu yaa halkaasa garasa inuu sacafuuf jira waa midii eegabaan ku dhaafayaa mid walba ma garanayo
يا هو نو له نو وين مركه قلي با بحش ماشي وحف كل ما يقولوا انه جيغان ادرك سمت انت دار اوغادينا ان كلو مريحانا دين اب قاله ينن دول بحنتا ودتيان سيده حنو عاي جري وي اي ان لله وانا اليه راجعون This guy is an animal who doesn't have any knowledge yeah you're right والله قبل ولا يا بنت نيك قبل مع ولا يا بنت نعسويس لا يا بنت معو كادي وانا سا وحنا شقشقني بدغيست دغيست ودي اد لو احترامي عقلي سوق قبطان عمالي وهريا ها الشيخ كذب ربي خوني سمع يا والله كل لغه هيدوده عار لا زيغرو انا افكر او شو ودو نكي بان تو كم كسو وني اتشن نوغم يانا هاينو مكسان وانا ني لا تقوي شبيغي الحاج يوم listen to him too careful إنا لله وني هذا ورهذا بسم الله الرحمن واللي يميل قب وحن كل شيء نجرمينه وانك النوع عاصي حوله وين إن أنت واحد كتري روحنا وكلام عشان لقى ما شيء وكذي بكتري هو ده سكا سكا ده نكون مركو مارك تيان وعقل لهين سكا إسبريم وقت سكا إسبريم وذاك إنسان إنه إسقري إنه ما قاعد يسوي شيء إنه وبهذا يس بصبور كا إنه مشو عايش ريو تغي والله دتنا عسى إن أنا قال أنا قلت ريو أنا قلت شيء أيها الكرام دع وكاس ملو البوي لا ملو الب ومجاهد بارس ورجع وكاس ومجاهد بل ومجاهد كريه فلان مجاهد وأنا قلت قرية توكل توكل سعيد كان ليه وأنا عسنيه وأنا قلت قرية أنا حولاتي نصوب عنه يقدر كاس مجاهدين وآه مجاهدين ما دي مركز وأدبل وعياري مركز واحد نغنيسا عن وحي ربان اللي توسع يسوع لا بالله ما شاء الله وكرتي تدخل نوع عاصي أنا قلنا ما مثلاً تدمير قبعة النهاي نجم وحي عباها سكر ومستحيل وين ومستحيل نجم سورو بان هذا النجا أنا وحى سكر سمينه إن أنت والله في كتري وقبعة يستري موقت لو هو يدتك شركة وقية لما وقت وحى يستري قبعة وحى ترى وحى كتري وراها الدنيا ونسكت داية iskada daabay ku tiri in aad sheegato arimaha aad ka hadashay iskada daabay ku tiri uu diiday demokti waan inda ilaahay ka shifay moqti oo karaamo lahayn oo waxa weeye adiga raac weeyeen moqti la xir shugada marka ninki kala faaruq qabeen bal idin dhigisinay isagu wax ku hadlayo aan gabadha aqli dhaanta warran wallahi gabadha aqli dhaanta taa wuxuu ku sheekeynayo way arkaysa moqti qofku marku ku sheekeynayo in waxaan hadalka aanu maskaxda soo marin iyo hadalka uu maskaxda soo mariyo kala garansa nin in ku faanaya dad aan caay jiray ba lay bariyo baasaboor u doontayo markii lay guuri kuma tahayna waxaan hebel ma yihiyo muraayad barcelona xidho sigaar baan u shitayo waxa soo dhana ka hadlaya waxay ku tusaysa inuu safiye aqli gab dadkii loo tirin jiray ayuu yeeyay media ma aan lagu soo daayo horta waan report gareynaa media qofkaasi lagu soo daayo qof walow Soomaaliyo ninka report garay caaw report gareya media qof noocaas oo liitayn lagu soo daayo iyo kuwa iyaguna lamidka ah in lagu soo daayo qalada wala Facebook waan ka guurina hadan dadka laga qaban bal qof aan xikmad lahayn oo wax qulo xikmado laga faa'iido aanu jirin oo isoo sheekeynaya oo ku faanaya in inantu waxay sigaar baan cabayo waxaan iska dhigay nin kale muraayad baan u xidhayo markii dambe ay garteeno hadana isagoo la gartay uu sii dafirsan inuu isagu markii lagu majanan ogaatay uu leeymay ninka noocaas ah muxuu yahay markaa qof noocaas muxuu yahay ilaahay idinka diibay qof de
garan saay waali waaluun baa ku xukumi karnaa. Okay, marka dhigista hal video baan dii saradayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin war qofkan wajigiisa baa nooc kala. Adigu waxa aad ka socotaa, anigu waxaan si Soomaalinimo aan u hadlayaa, si waxaan u hadlayaa bini'aadamnimo, si waxaan u hadlayaa yacni xikmad ku jirto. Astaamaha qaranku iyo xataa mikniisada aan la dumin karin, mikniisada suuq gaalada ma laha. Haddii imika weerar aad soo qaado, ninka bobka aad ma dili kartid, mikniisadana ma dili kartid. Markii hore aan sheegay sababta aan loo dilin wax weeye waa calaamad, astaan bay dad u yihiin. Qof qoliska ma laha, garankaaga waad gubi kartaa, buug aad leedahay waad gubi kartaa, waxaad ugu aad leedahay mulkido waad gubi kartaa. Xataa uma eegaysid, ma odhanaysid farmaajo dartii baan u gubaya, ma odhan karto. Waayo farmaajo calanka ma laha, hadde farmaajo calankana ma laha, baasaboorkana ma laha. Adiga Soomaaliga leh, Soomaalidana wax badan baa ka dhexeeya. Intaa waan sheegay markii hore dadka kale nagu celinaya, maadaama aanad astaanta qaranka aanad gubi karin waddan walba, walaa Puntland, walaa maamul goboleed baan macaakiisa aanad gubi karin, maamul goboleed baanad kiisa gubi karin. Waayo depopulation baa dad baa iskale. Waxaad noqonaysaa hal nin oo ummaddii oo dhan lucloowday. Dabkii ku saarayaan Caawa hadday ku qabtaan, hadday meel kugu arkaan waa kii calanka gubay. Markaas hadaddad waxaa dhici karta ood samayn karaysa wax fiican baad ku soo caanbixinay. Qofkii bini'aadamkii nuclib waxaan raadinayaa, waxaan raad video waan raadinayaa. Waxyaaba badan lagu soo caanbixi karaa jira, waxyaaba badan. Haddaad caanbax raadinaysay ood viewer raadinaysay oo hal lagu daawado hal lagu sheegsheega raadinaysay, waxaad jirta so many intaas oo shay ood kusoo caanbixi lahayd baa jirta. Laakiin haddaad ku soo caanbaxdo waa ninkii rida kufsaday, waa ninkii baasaboorka gubay, waa ninkii baasaboorkiisa gubay, waa ninkii gurigiisa gubay, oo hadhow calaamad ay kuu noqoto waxaas. Oo waxbaad korosatay oo digrootooyin baad qaadatay iyo garaado, mise waxbaad siyeeshay adiga laftaada isgawracay. Welibana haddii aad waxaan samaynaysay fiidiyoyadii hore duubtay inaad maskaxda ku haysahayd, adoo iminka Soomaaliya barayo safaaradoodii tegay oo nin kale iska dhigay oo dhaartay oo wax walba sameeyey ayaad YouTube ka taala, marka caqligaagu miyuu ku siin waayey? Labada baasob dadka qaar waxay jiraa horta, dadka qaarna waan waxban u sheegay halkan, fariin baa dadkan u marnay. Dadka qaar waxaan arkayaa labada baasaboor soo bardhigaya, isbarbardhigaya, waxay isbarbardhigayaan kii Soomaaliland iyo kii Soomaaliya. Waxay leeyihiin labadan baasaboorkeeba dadka wax tara ama anfac u leh. Baasaboorka anfacla waa la garanaya dar, baasaboorka dadka iyo dalkaba iyo ummaddu ay wax ku faa'iiday meel ku tagto, ee xaj lagu tago, ee meel lagu tago waa la yaqaanaa. Marka meel handaraaban aad meel caadi socoto barbar dhigto adiga oo reernimo, dadka qaar waxa laga yaabaa Soomaalinimo ay ku doortaan baa laga yaabaa, magta yidhaahdaan kaas weyn Soomaalinimo. Runta inaad sheegto weyn, wax walba xaqiiqda laga sheegaa. Beentu hal lug bay leedahay, haddii la qabtana way u dhammaatay. Been adoon sheegin labada baasaboorka dadka faa'iidada u leh waa ka Soomaaliga, kan kale anigu meel lagu tagay iyo meel kob caleen le kama soo durdurin. Muusena maba sitabadi, muusaba qaadan lahaa haduu nafkoogii. Waan ku dhaaran karaa inaan muuse sidan baasaboorka. Inankan degubayaana waa ku soo caanamaalayo diyaaradda mu ku soo raacay. Marka yaan la isbarbar dhigin, waxaasoo kale xumaan bay noqonaysaa. Bal suga niba ninka kilibkiisa baan waayey, bal suga. Sheekadii ugu qosolka badnayd baan yahay dhegeysta. Inay meeshana abbaheedii aan naqeed ba cuntay oo waalatay baan yahay dhegeysta. Wallaahi inaan waxba qarin karay anugu, wallaahi. Wax badan baan la hadhayaa. Wax badan baan qarinayaa, wallaahi wax badan ayaan qarinayaa. Dad badan baan qalbigooda ilaalinayaa moogti. Laakiin haddaysan ku sii socoto
وكيننا وحول الدبدة كيننا والله سوق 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 هل من اللي يدل قاطر الكليب كان رهادني الربايدان إذا دقيسيو يوم عسكري هناك نو شاكر كلام لصي يا موت بل أنت رهيب بعد قيست إن أنت رهيب بعيد أنا قرباه أنت سوق شيء نوع عنه قتلنا يا بني كليب كما دوتهم صح؟ بدأ صامري وحكي شيء الله هبني مالي. وقت كي قلت دبعت أنا وصلت لهم كله سكر الصومالي دبعت كتير ودبعت. صومالي إلا ما رجع. شو شو بلاد ليه بلاد إلا ليه بلاد سو حكي صوب حي توبيا سوا تسودان تليبيا أرسك حافظ بناهين إن أنت إلهي هو جرجال واحد كله جرمي من أرسك حافظ يم بارك إن أنت سعيد صديقه هنا تقرني بالدقيست دقيست يرد ذاك الدباش يكون صوت قريبه وقدرنا شو وين بلاقى بلاس في عم بلاقى لوس يا شبيه لا أفريقيا كيو حلال الله قبل موجته نيجيريا دان نجم سومالي نتان وإلتريا نج ما شو كتر من ما سومالي بالوجه وقربه ما كسر وحمان وشيد دان وهم وكان في دول دقيست ريس ريس سملان وحل الله يراي وماشي على شيء من مغلس من يكون يشم بقول اس خلي وكان هذا كان او ابو بحي ستة تكون يشم بقول هو يرى ها ما سوق لا منصب حيل العقد ده واسكاي صلها ما نصب حيل منصب دوت يعني هذا سام مودي العقد ده واسكاي صلها ودك يا حقيقه قبل صلها دين مودي يروني ساعه Somalia has to go with the Yelki by the Ola de Yanama, Lavia, and the Lena Yan Badala. You know, I said, Salah, and I was a solid salad block, a medium well applied. I would be sufficient to see some facilities. Lower than the African Christian lot. The Mawad, the Rahat, the Robert Child, the Tora, the Tora, the Tora, the Tora, وشجعت بس وتهريب سمع عليه أني ما حد عايني. لا وعوي وده عيال كان طبعا فرق صدع ماشان أمشوا. ولا ده في ماشان عدالة ما تعلو. سمعلي هذا إنه ماش عدالة ما تعلو ما بلا يروح يلا وده على سيريا مرة ثانية. كنت في سيريا جوا نسلنا وحنا سوق عادين. بورس تبدا يا نصارين أنا قا سمعلي وبرضه دي مكان هو هم دون مش شجع يا أنا قا كل جيجي تبدا يقول عن صحة. dadkii naga qaatay mobile diyaarad naga qaatayna dadkoodii baa uu tumarkii uu jirtay oo hadlay ci afkiiba garanay annagu sasa dibtiya sama haysata kadib aan ku soo noqday kaamkii dibtiya saaray dibtiya dadkii baan kaamkii ku soo noqday iska soo tuuray dabaqa
سبحان الله سبحان الله والله بالله يا النيو ماشي لبتها صور ده شيء جنبك تبيش نن تاسو شيء جنب وحاس صور دين بي الله حبارني ما إن أنت ولا شيء أنا كليبك كلايد تسمعي كليبك كلاي ما في عناية تسا كليبك كلايد تسمعيه قبل ديوس بديشة ننشر ملامر كده بيه فيديوز كلا دوبتي وحبا كتيرة مركا عبتي ده ناس طرينا وشددا مركا كليبك يدين داوتيني وحويه قبل دو سمال لام بكتيمد عكتيمد قبل كتوك دير waxayt gabadhu sala sheegay waa gabadh far jala adu in way dhibaatooyinka gabadhaas soo kaxaysay waxa weeye in dalkii uu handaraabin yahay aanu faa'iido lahayn oo meeshaas kulmiyo hore ma joogay iyo kan maanta jooga labaduba isku mid yihiin en waxaana maqleysheen gabadho ka dhawaajinay soo le en waxaan ahay Soomaali mar qura kamaad maqalo Soomaaliland darbaanahay ma maqleysheen idoole Soomaaliland darbaanahay ha fi clipka kale hadaan tusi lahaa de gabadhu ma asturna marka wax faa'iido ay noogu jiraa ma jirtaa de gabadha aan asturnayn aad daawato qalada ma muqti marka clipka kale kulu aragteen gabadhu is bedesho nin jarmalad in la sawiran oo de aan runtii in leega qalada ma muqti dambi ba ka raacay marka walaashin anigu jeedadaan soo qaatay clipkan ay asturanta wax weeye dalkii inay ka soo carartay een halkan markii ay timidna qaabkay isku dhiibtay Soomaalinimo in Soomaaliya de Soomaaliya tahay Soomaaliya ka timid uu weeyaan marka waxaan idin leeyahay wax fahmo meeshan waxa la isku dhiibo iyo dadku waxay ku joogan garta qeyladan wadankii ku haysan yahay halkan isku mid ma een wuu jiraan jaaliido jooga laakiin dadku qaabkay ku joogan fahma horta dad bari hore soo galay oo de SNM isku dhiibay SNM baa isku dhiib jiray wuu jirtaa isku dhiibay dad kale oo meel kale isku dhiibay jiraan marka hadda fahma wax fahma jeedadan barnaamijka idin tusay wax weeye in dadku Soomaaliyeeyi markii qulbaha joogan jaaliidaba lahaadaan laakiin Soomaali magaca Soomaali weeyaan marka intaasan rabaa in barnaamijka soo gubeeyo wixii aan idhaahdo sax yihiin waa min Allah adiga qaldiina waa min nafsi wa shaytan ninka noocaas edebdarada sameeyayna waa ka digaya kilibadiisa aan la faafinin sheer tan iska daaya dadka xunxuuda lama sheer gareeyo Soomaalidu waxa ku aragnay qofkiiba iyaga caan ka dhigaya nimba wax buu sameeynaa qalada wala wareejinaya Facebook uu noqday marka meel dadka liita dadku bartaan idinka dadka baraya marka arintan iska daaya waxa wareejinaysa waxa uu fiican wareejiyay culimada dhageysta Sheikh Umar Sheikh Dir Sheikh Mustafa culimada dhageysta intaas aan ku soo gubeynay barnaamijka assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala